oo ama habkan online-ka hadda seminaarkan aad ku jidhaan camal oo kale ah, ama waxa weeye seminaaro waxa weeye ka dhaca meesha uu hadda ka dhisan yahay naadigu ee magaalada Karaji ee gobolka Sindhi dalka Pakistan. Seminaaradaas oo ilaa waxa weeye 6-7 seminaar meelahaas waxa weeye isku tagayo. Sidoo kale hawlqabadka naadiga waxaa ka mid ah qabanqaabida waxa weeye dood wax dhista, wax burburin, doodo cilmiyeed waxa weeye lagu lafaguro aragtiyada cilmiga ah ee kala duwan ee caalamka jiro. Waxaan sidoo kale sharixi doonaa qorshayaasha cusub ee naadigu muxuu yahay, oo aan jeclahay dhammaantiin inaad wada fahamtaan qorshayaasha cusub ee naadigu. Horta qorshaha ugu weyn ee naadigu leeyahay uu rabo inuu micnaantii hirgeliyaahi waa samaynta cilmi baaris waxa weeye iyadoo ay adeegsanayaan ama ay caawinayaan waxa weeye aqoonyahanada Soomaaliyeed ee kala duwan ee xagga dhaqaalaha iyo injineeriyada iyo tiknolojiyada iyo dhankastoo ay ahaataba. Waxaanu isleenahay cilmi baaristu waxyaalaha Soomaaliya ka maqan ayay ka mid tahay, haddii la sameeyaahina ay waxyaalo badan dawadooda la heli lahaa. Muhiim bayna annaga xagga ayay ka tahay, waana qorshayaasha ugu waaweyn ee aynu leenahay haddii uu eebaweyna idmo insha Allah. Qorshaha labaad aynu leenahay aanu hadda gacanta ku haynaahi waa furidda maktabadda weyn ee maktabadda magaalada Karaji, meeshaas oo aanu ugu talagalnay inay noqoto meel waxa weeye dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Karaji joogto, ee aanu waxa weeye aasaaska naadigu hadda ka laga aasaasay in horta ay helaan meel ay ku kulmaan, wax ku akhriyaan, jawi iyo saaxad deggan oo abuuri ka dhaahi in akhrisku dadka lagu dhiirigeliyaahi ayna noqotaahi madal waxa weeye lagu soo saaro ama lagu abuuro maskax waxa weeye fara badan. Sidoo kale qorshayaasha cusub ee naadiga waxaa ka mid a ballaarinta naadiga ee aanu ku tala jirno oo ah inaanu Soomaaliya geyno insha Allah haddii ilaah yiraahdo, sidoo kalena uu naadigu xubno ku yeesho waxa weeye magaalada Muqdisho oo xarun uu ku yeesho, sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya waxa weeye Hargeysa, waxa weeye Boosaaso, waxa weeye Kismaayo, waxa weeye Dhuusamareeb, waxa weeye dhammaan waxa weeye Baydhabo, dhammaan waxa weeye magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhan in uu naadigu tago ayaa waxa weeye qorshayaashiisa ka mid a ama waxyaalaha uu tiigsanayo. Sidoo kale furidda koorsooyin online ah oo runtii aad wax badan dhalinyarada Soomaaliyeed ee gudaha dalka Soomaaliya joogto iyo waxa weeye kuwa qurbaha joogaahiba aqoonyahanada Soomaaliya jooga iyo aqoonyahanada qurbaha joogaahiba ay noqon ka dhahay waxa weeye in laga wada faa'iidaysto koorsooyinkaas online-ka ah iyo abuuritaankiisa. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo koobi lahaa kelmadda naadiga. Mar labaad, mar saddexaad, iyo mar afraadba waxaan idinku soo dhoweynayaa in aad waxa weeye naadiga aad kusoo dhowaataan. Waxaan jeclahay inaan halkaas khudbadayda ku ekeysiiyo aan ku wareejiyo xiriiryaha. Aad baa u mahadsan tahay Ustaad Cabdiraxmaan Yaasiin Cukaasha, waa kaaga mahadcelinayna sida quruxda badan aad waqtigana inoola ilaalisay naadigana si kooban u sharaxday. Waxaan filayaa qof walba inuu ka dhargay naadiga iyo xogtiisa ku saabsan kulamo kaloo badan insha allahu tacaala waa uga hadli doonaa. Intaa kadib, saaxiibayaal, kulanka martida muftidoon waa kulan aan mar kasta bulshada ugu casuumo qof aanu isleenahay bulshadaas waxbuu kusoo kordhin karaa. Caawa kulanka qeybtiisa shanaad waxaa marti inoo ugu ah ustaad aad u qiimo badan, wada xiiseynayna anagoo dhan aan sugi la'nahay in la gaaro xilligii uu soo gali lahay. Ustaadka wuxuu caawa ka hadlayaa tabaha lagu hormariyo wax akhriska. Waa kulanka martida muftidoon qeybtiisa shanaad oo marti inuu ugu yahay ustaad Mubaarak Hadi. Wax yar aan ka taabto taariikhda ustaadka, intaana taariikhda ustaadka u galin, Dr. Cabdikariim Bakaari oo ah culimada hadda mucaasiriinta ah, aadna wax akhriska iyo falsafada akhriska inta badan waxna ka qoro kana hadla, wuxuu leeyahay noqon mayaan waxa aynu buwaagta ka akhrinay milkiyad aanu lahaanshiyaheeda leenahay, ilaa sabab uu ku xiray, ilaa aynu ku dulfakirno hadba qof waliba oo wax akhriya waxaa laga rabaa in uu u gaar yeelo 3 saacadood oo fikir iyo fahan iskugu jira, saacad waliba oo akhris ah gadaasheed. Waxaan rajeynayaa inuu qof walba qaato talada ustaadka. Intaa kadib, waxaan wax yar ka taaban doonaa
تاريخ نولدكي استاذ كان عاوي مرتدى اولا نهي وذا سوغينو وقتي لقا عندو نطو الهي كرا لنقضو استاذ مبارك هادي استاذ مبارك هادي وحاو كل الشيء ودنك سعوديك وحاو نكو برباري دالك كينيا هل كا ايونا يعني كا هلالي وحبر الشدي سي دوكسيد هوسي لحاق يسارع سيدو كالي وحاو هيرك جامع عدا كو قاتي ودنك مريكنك إساق أو كو تخصصي علوم تبلشدة غار أهان علمي علم نفسي يو تربية ده. انت أكيد أستاذك نلشي سحد للجوغاء أستاذ موارك هادي أو أهقراء تببارة علمي بارة يو آس آسها ملكي لها معهدك هرمارينتا آذنه أي باسيفيك كويا لو مغالا دا سياتل أي واشيطن يو أس أمريكنك سيدو كالي واسوجيديها برنامجي أدو فربادان أو كمي ديهين فكرة ديبو برنامج كيسي ويدين يو رعلين انت كدب ناديق مرتدون واكاسا ميلكا سهل كاسا كلاسا عبرتان انسكرامكا فيسبوكا يو تويترك انت با فيسبوك بيجكا وحان دعلان لحاي حتى انا اويرو استاذ موارك هادي وان وذا سوهي لعنا عنيق قبلي دو وذا سوهي لعنا انا نوصو قلو استاذكا ممدشو كجراء ان استاذ موارك هادي وكاقا ما هاد علنينا وقتكا هذا قرحة بنا اعاد نسيسي تدا انو اجيب تناديق مرتدون انت كتب كسورة وصاد ميكروفون كناديق مرتدون الله يمسك جزاك الله خير حمزة اعاد بنكو سلامي ما اللي مطلع اعاد بنكو مخلوصة ان شاء الله جزاكم الله خيرا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبين استعين على أمور الدنيا والدين صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد أولا إلى سبحانه وتعالى وأنا مهد نقيا سوكاي كان قوبتن إنه عافي ما تقبنا نضبضنا وشرب باشرة وأن ما أنا هليلي كرين فرصتنا وقرينا قوبتنا وقال عقوق لنا أولا إلى ما مهد سكلا ثاني نحن آد مهد وعليني أدمان بعض مرتدون ناديقا وحاقرسكا علميقا dan hirada juga in Pakistan dad maqleysan adbaruntii dhamaantood ugu mahad naqiya in dhamaan martida in iyagana barnaamijka ku taxana 500 iyagana waan u mahad celinayaa iyo inta hawada inaga daawanaysaba in runtii kulan kasta oo fikir iyo aqoon iyo wax akhris iyo buug lagu gorfeenayo وكلن خير بدن او ادو ان اكشن ان قفكنا وحيابا لو غرت قفكو انو براروغ ليهي او سو جيدو او يقدا اي جيرتو وها كميد انو بوغ غانتو كو هايو بلشنا سيديدبا ان اني بلشو براروغ سنت هاي وحيابا لو غرت وها كميدا اني يهين دد وها اخريا يي بوغ يي سيده او هادل هيان يي وها اخريسكا ان سيد ردد كل مدى وحاقرسك يو تباها وحاقرسك يو حيابا لحريرة لقاقاح الله رنتي هذا يي مهين ويهين وايو عداد براتو تباها وحلو أقريو يوويد علماء سيد الله أقريو وحاي دليل أطاحي إنا حيصو نبادي أدمالين أون إيجا كاقم من نقل الله أريقا وكو علينيا هدي آد een barato oo aad si ma aragtay si umqiyaad u fahanto funuunta iyo sida wax loo akhriyo buugta iyo weedha culimada ay qoreen waxay dalil u tahay inaad haysan dabadii aad maalin uun iyaga kaga mid noqon lahayd een adu codkii gaaban yahay aan baleego chatka in codkii gaaban yahay بس إن شاء الله ما أركوين اللي خد كي والله مقلي يا صوما. بخير سيري. جزاكم الله خيرا. مركزنا دردد يعني الرماها كوسابسن يويديما كوسابسن سدى وحلو أخريا محل أخريا وما حي تبعه وحبونه وحلو أخريا وما حي سيابه وحبونه ووقف وح أخريا وويلين كريو الرماها صرنا نمت أبي مهمة وحنا نسلا يا حي والمدود كريا أما الرماي صناعي. een jaamacadu hadii ay kaliya bari lahaayeen funuunta waxa akhriska runtii aad u farabadan hadii ay bari lahaayeen in laga marmi lahaabo culumta kale ee jaamacada lagu dhigto waayo
qofku mar hadduu helo furayaasha funuunta wax akhriska hadduu helo isagaa isku filan oo ari karaya culuumta isagaa raadsan karaya. Marka mawduuca maanta lai dhiibay waa mawduuc runtii aad u ballaaran, u guda ballaaran, saacado iyo maalmoba aan laga gayoon karaynin, laakiin waxaan isku dayayaa bal si aan muddada yara kooban anigu aan haysto aan uga faa'iidaysto inaan su'aalo dhowr ay isweydiino, su'aalahan aan isku dayna inaan ka jawaabno. Wixii aan ka tagno waxaan isleeyahay insha allah kolley su'aalihii inay kasoo bixi doonaan 40 daqiiqo ama 30 daqiiqo dambe ee barnaamijka qeybta dambe ayaan insha allah ku qaadaa dhigi doonaan kaga jawaabi doonaa wixii aan ka haleelno. Laakiin su'aalahan dhowrkaabaan jeclaa inaan, maadaama waqtigeenu kooban yahay, inaan isku dayna inaan ka jawaabno. Waa su'aasha ugu horeysa waxay leedahay caqabadaha akhriska maxay yihiin? Waayo dad badan oo dhalinyaro badan waxaa jirta ee lasoo xidhiidha oo akhrisku caqabado badan ay ka hortaagan yihiin. Sidaba wax kastoo muhiima nolosha caqabaday leeyihiin. Wax kastoo aad doonayso inaad gaadho ama aad maaragtay noloshaada qayb ka mid aad ka dhigto caqabaday leeyihiin. Marka caqabadaha inaga hortaagan maxay yihiin? Caqabadaha waxay isugu jiraan kuwo inagu wayn iska hor qaadi karayno iyo kuwo inaan wax ka ogaano ay muhiim u tahay. Waxaa ka mid a kuwa dhammaanteen ka soomaali ahaan bulshadeena soomaalida badi dhalinyaradeena maanta kuwada jira meesha kulanka inagula jira, waxaan u badannahay dad soo barbaaray xilligii qaxi iyo burburkii la kowsaday. Qaarkeen burburkii bay la kowsadeen, qaarkeen burburkii wixii ka dambeeyey bay dhasheen. Waxaad garanaysaan jaamacada inaanay makaatib badan lahayn, inaanay laibrariyo badan dalka aanu lahayn ama deegaamada soomaalida aanay lahayn, in wax akhrisku aanu ahayn wax dhaqankeena ka mid a inuu yahay wax inagu cusub, bale aqoonta laftigeeda waxay tahay wax inagu cusub oo inagu haddunbayn magaalo galkii aanu magaaloobeynaa oo dadkeenu inta badan 60 sano ka hor wixii ka horreeyay dee dad waxaan ahayn miyi iyo tuulooyin ku nool. Laakiin magaalonimada iyo xadaarada waxa weeye magaalonimada iyo aqoonta wax inagu cusub weeyaan. Marka taa waxaan uga jeedaa biyo wax akhrisku maynaa soo barbaarin. Dhammaanteen biyaha wax akhrisku maynaa soo barbaarin. Hadda meesha Mareykanka maanta jooga iyo dalalka lamidka ah, caruurtooda wax akhriska lagu barbaariyaa, bale in ka badan buugta daraasaadkii iskuullada loogu talagala ay wax ka baranayaan, in ka badan baa loo ogolaadaa inay funuunta kale wax ka akhriyaan oo sheekafaneedda iyo riwaayaadka wax ka akhriyaan. Waxaasoo dhan waxay qayb ka qaataan oo librarian, yacni meesha anigu aan ku noolahay, aaga anigu aan ku noolahay, mile walba, yacni mile haddaan hore u socdo north u socdo library baa ku yaala, north haddaan koonfur u dhaqaaqo hal mile aan dib ugu dhaqaaqo library baa ku yaala. Yacni hareerahayga dhan afar mile gudahooda waxaa laga yaaba afar library inaan heli karayo oon caruurteyda geyn karayo ama dadka asxaabteydan la aadi karayo. Marka inagu bi'ada marka ma lihiin, kumayna soo barbaarin, bale iskuulladii ayn wax ka baranaynina iskuulada ee lahay waxa weeye buugta textka waxay ka mid ahayn buugta ugu faraha badnaa inaan dhacsiiyo inaan wax aqrino. Waayo qofka biniaadamka waxyaabaha uu neceb yahay ama uu dhibaya wax kastoo la xidhiidha wuu karaahaystaa, wuu dhibsadaa, ama punishment ciqaab ayuu dareemaa markastuu ka fikiro inuu wixii sameeyo. Markastoo haddaan dib ugu laabataan, markastoon isku dayna inaan wax aqrino ama aan wax akhris ku fikirno ama inaan waxaan ku fikiri jir waxaan samayn jirno xilliga aan imtixaan diyaarinayno, imtixaan baa lanin karaa, imtixaankana waad garanaysaan baqdinteedu leeyahay, walwalkeedu leeyahay. Marka mid ka mid a caqabadaha waaweyna wax akhriskii inagu hortaagan ee in badan oo inaga naga mid a subconscious level inoo fadhiya waxa weeye punishmentigaas. Anaa punishment ismarkii ma xasuusanaysid, laakiin nooc maa culaysa ayaad dareemaysaa markastood ka fikirtid inaad wax akhrisid iyo buugnaad soo qaadatid. Waa laga yaba marka ugu horeysana xiise jirto, laakiin markaad tiraahdo buug baan soo qaadanayaa iyo buug akhri, waxaad un xasuusanaysaa oo subconscious level ah xasuustaada marba inaad ku biraarugsanayn baa laga yaabaa conscious level. Laakiin subconscious level wax kugu soo dedegaya waxa weeye buuggii textiga ahaa ee weynaa ee dhibka badnaa ee markaad imtixaanun lagaa sugayay iyo baqdinteedii aad ku qasbanayd inaad diyaariso. Marka waa caqabada koowaad, taa waxa weye inaynu ku biraarugsanaana mar walba oon u fahansanaan ocaan taa inaad ogaato waxa weeye buugtan kale maanta aad doonaysa inaad akhristo waa buug adiga naftaada horumarinayo, waa kuwo adigu aad dooratay, maaha kuwo lagu xulay, maaha kuwo ay ka dambeyso imtixaan iyo in lagugu imtixaamayo, maaha, waa kuwo adigu jacaylkaaga iyo horumarintaada naftaada inaad ku horumariso ay tahay inaad u aragto. Arrinta labaad waxa weeye
أقول درد إنك هاي ستوح أخرسك ستوح لا أخري وفني ويان وأخرسك وحلي يا هاكس فربضن سيابو ينبضن باتشرا ودوين كيدي يتعي إن لغو إن لغو تصو ومركا يضن وحوي كلان كانوا كلا دو حكمي دي هاي كلما دي هورا كلما كان بدا نادي قو قبتي وحيابا عقفك أفرض ديني جعلي سيني وحاقرسك أي كان بتاعي تسالو ينبضن كنتي سيني سيدا برامش كينا ما أنت وكلا marka qofka daanu aqoon sidoo wuxuu akhrin lahaa wuxuu akhrin lahaa sidoo wuxuu akhrinay u xulan lahaa sidoo wuxuu akhrinay u weelan lahaa arimahaas dhan waxa weeye caqabad ay qofka ku noqon kareysa hadaanu garaneyn arinta saddexaad waxa weeye inaad u aragto wax akhriska inaad kulliidato wax akhriska in badan inaga mida waxa weeye wax akhriska waxaan u aragnaa inaan kulliidano arinta ugu weyn taa dariil uga dhigeenana waxa weeye marar badan inaan buuga intaan buugnaana dhamayn arinta waxaan ku bishaareynaa inaan muhiim ahay inaan buug dhamayso waayo buugtu kuwa badan baan u qalmin inaad cover to cover aad akhriso culimmadana waxyaabaha ugu badan ee culimmadu ay leeyihiin ama mid ka mid ah calaamadaha culimmada iyo habkay buugta ula macaamilaan waxaa ka mid ah inay buug fara badan isku furaan marka haddaadan buugaadan bilaa intaad bilowda aadan dhamaystirin ma tihid qof wax akhriska ku fashil ku noqdo متي قف كف شلمي إنه وحقي ما أها معنى ذي هذا نعيم قف أخرياء ما هي هذا نعيم قريبة طال لكن وحوي بوجي حد بوج سيد هذا أنت مهم ككوة أي لقى أخرياء خص ما هي البوج هذا ما يستوى على قي بوج أنت بالقاعدة جرت ترى هذا and 80-20 principle وح ولا والله استعماله مرة بدنا ما لا هو بدي له أديك سيد تاع جرعة سيد حياة والله لكن وحول أو كم إذا نولش هذا هو أديك سكر يسا قاعدة and 80-20 principle وحلا هاي وحول واحد ترى بقول كي لواتن أو أت سالك البوق هذا نستعمله and بوق وليبا أو هذا آخر نيسو بقول كي لواتن بوق جيسة كم بده أما 20% أو بوق كم بده أيها وحاكو ترى بقول كي سديت فائدة البوق أكو علنيه بقول كي لواتن كم بده بوق بقول كي لواتن هذا لو بقول بوق هذا سالك أفرت بوق كم بده أيها وحاكو ترى فائدة بقول كي سديت بوق وقاعدة عامة يعني مركا هذا ديكتو بقول كي لواتن مركا كم إذا أيام بقول كي سديتن مرق الأدى استعماشا بقول كي لواتن كم إذا ودوينك أيه بقول كي سديتن جديد كأي استعمال بقول كي لواتن كم إذا نقالها الدنيا بقول كي حلي سديتن كم إذا نقالها الدنيا وحاجة عنده دكوا شرتها بقول كي لواتن دتك كم إذا بقول كي لواتن دتك كم إذا أيه عنده دكوا شرتها معني وقاعدة لو البعض ديكتو أتكوي كرس مركا عن وجه هذا بوجا بقول كي سيداتن فائدة دي سوحي كنت جتاب بقول كي لباطن بقوغا بوغا كم بدا مركا هداد قراطو حبك بوغا وحيابان فائدة دا دو غلب بحي كرايسو قبطة فلي يعي قدكو ويقو قابي يحي بلسكو دينا حقا يكدير رايسو انو ونسكو دي بالكورينا انا نقايو ليو مركا وحوي سكو دي اناد الله مستعان آد هاو اركم مانكو ودا بوغا داد اعدادان دبين inaad soo aragto qof fashil ku fashil ku noqday inuu ma aragtay qaar yahay en sidoo kale hadaa buug badan isku furtana iyada laftikeed waa wax wanaagsan bal waa san horo tilmaamay waa mid ka mid ah calaamadaha iyo habka ay ula macaamilaan dadka wax akhriya ee cudamada ah en sidoo kale inaad buugta en audio book oo kale dad badan ba jiray weydiya audio book hadaan wax ku akhrino aan ku dhigeysano kale en buugtan en codka ah ee la dhigeysto hadaan sameeyno iyagu ma u dhigmaan wax akhriska dabcan ha u dhigmaan bal ma aad bal uga faa'iideysta as long as aad wixii muhiimad wax weey waxaanad akhrinayso laba mid bay isugu jiraan waxana waxay waxaad u baahan tahay inaad aad gadaal ka xasuusato oo aad adeegsato oo aad ma aragtay daakiradaada ay ku soo laaban karayso waxana wax weeye la buugta buug kasta aad akhriso xitaa haddii aad waxba ka fahmin had fikirkaaga waxba ka bedelaya noloshaada waxba ka bedelaya buug kasta aad akhriso أو مهمة أو فائدة له حد هذا حتى فهمين حد فكر كأو واحد بدنا مكبدر يعني مركا بوق مرول بقى دقيسته كريه خاص حد فكر كأجا يا أقانت هذا واحد بدنا بقصو كلنيا حد يقعد قدرته وحياة واحد دقيسنا يسوع إنا دستاج سمعلها مهم كأ وأتكف فكرته تفكر أتقصى ما يسوع reflection أتقصى ما يسوع أما أت قرته as long as تسمعني يسوع دقيسه يسوع أدم مهم ويا een arimaha labaad arinta saddexaad ama afraad ee caqabada ku ah wax akhriska wax weeye een
iraada lahayn biyo wax akhris ama biyo wax akhris waxaan ugu jeednaa tii hore waxay ahayd deegaanka aad ku nooshahay iyo dalka aad ku nooshahay iyo magaalada aad ku nooshahay habka looga dhaqmo unbaad qofku siinaysaba bii'adiisu sida ay u egtahay unbuu ekaadaa at the end of the day. Marka taa waxay horeyd waxaa la xidhiidha akhriska inaanu bii'a akhris aynaan ku soo barbaarin iskuulladii iyo makaatibtii iyo arrimihii oo dhan ee muhiimka u ahaa qofku inuu noqdo qof wax akhriya oo ku barbaara inayna taa lahayn. Laakiin mid kaloo waxa jirta adigu aad dooran karayso taa waxa kama qaban karayn kliinaan ku bararugsanaan laakiin mid adigu aad dooran karayso ah oo caqabadna kugu noqon karaysa faa'iidana kuu noqon karaysa wax akhriskana ku jeclaysiin karaysa qaybaha akhriska markana waxyaabaha qofka akhriska jeclaysiin doona kara aan ka hadlayna insha allah ku dari doona. Laakiin waxa weeye arrintan aad baan u xoojinayaa in badanoo horena waxaan umaleynaya intiina dee barnaamijta youtube-ka igala socota waa idiga maqasheen haddii shanta qof ee kugu dhow ee kugu hareereysan ee aad waqtiga faraha badan aad la qaado waqtiga ugu faraha badan aad la qaadato aanay ahayn dad wax akhriya adiguna ku bishaarayso inaadan noqonayn qof inaad tahay qof aan wax akhrin yani ku bishaarayso inaad waxba akhrinayn ku celinaya shanta qof ee kugu hareereysan dib weyn isweydii shanta qof ee kugu hareereysan ma yihiin dad wax akhriya haddaanay ahayn dad wax akhriya dadka ugu faraha badan waqtiga aad la qaadato waxa kugu bishaarinaya adiguna wax akhris tee ma garanayo waa mar walba way jiri karaysaa tusaalayaal kooban oo arrintaa ka bixi karaya way jiri karayaan laakiin 80% 90% waxaa suuragala inay wax akhrisku aanu adiguna kuu sahlanaanin waayo dadka kugu hareereysanba wixii akhriska iyo arrimiyan ka hadlayno dhan ee qofka akhriska u fududeynayay way ka maqan yihiin. Arrinta shanaad aan kusoo gebagabeynaya qaybtan su-aashan hore waxa weye distractionka badan ee maanta aan ku jirno social mediaha arrimahaas oo dhan waxay saameyn ku yeelanayaan inay nagu adkaadaan inaan wax akhrino. Haddaad isku daydo maalin walba inaad postyada yaryar ee facebooka qadaraasadii ugu dambeysa waxay leedahay postyada yaryar ee facebooka ee qofku lasoo geliyo iyo twitterka postyada twitterka qofku hadduu badsado akhriskooda waxaa ku adkaanaysa inuu maqaal akhriyo. Waayo markastoo aad wax akhrinayso aad wax u hoolatay inaad wax akhriso macnaad rabtaa inaad ka gungaadho waxaan baad doonaysaa inaad ka gungaadho aad doonaysaa inaad akhriso marka aad akhriso waxa isaga ah waxaad helaysaa dopamine dareen yaroo farxadeed oo maskaxdu dheecaanay siideyso mid kamid dheecaanada maskaxdu ay siideyso dopamine baa la yidhahdaa qofku farxad buu ka heliyaa reward buu ka heliyaa waxaan inuu akhriyo. Haddii aad badsato marka qoraalada yaryar ee kooban ee facebooka iyo twitterka iyo waxyaabaha la calmaala aad badsato maqaal inaad akhriso ayaa kugu adkaanaya iska badaa inaad buu akhriso. Marka yani halkaa waxaan uga jeedaa isku day inaad maqaalada dhaadheer ee facebooka lagu soo wadaago kuwooda faa'iidada leh inaad akhriso aad bay arrintaa muhiim u tahay. Marka dulqaadku kugu adkaanayaa inaad dulqaad u yeelato haddii aad distractionka faraha badan iyo jeediyaasha faraha badan iyo maanta commentidan waxyaabaha haddaan facebook soo geliya aadka aan u sameeyo waxaa kamid a inaanan commentiyo fara badan aanan samayn haddaan cid wuxooda ama wax qof aan saxaabnahay ama waxaan jeclaystay ama qof aan dhiirogelinayo ama qof aan doonayo inaan discussion aan doonayo inaan ka qayb qaato waxaan isku dayaa xataa inaan notificationka inaan idhaahdo hay xasuusin waayo notification baa kuu soo dhacay waxaa guleeya halkaasaa lagugu xusay hebel baa wax kusoo taageereeyey mar walbood eegto aad la qabsato addicted aad ku noqoto waa the more distractionkaagu u farbato wax akhriskuna wuxuu u baahan yahay dulqaad iyo waqti intaad qaadato boorina aad yani intaad qaadato waqti cidla ah boorin baad ku darantid haddaad doonaysid caajis baad ku darantid inaad meel cidla keliga aad fadhiisan karayso haddaadan keliga meel cidla ah 30 daqiiqo saacad aadan fadhin karaynin aad bay kugu adkaanaysaa inaad noqotid qof caado wax akhris yeesha oo qof akhriya aad noqoto. Taa waxaan uga gudubnay shanta arrimood way fara badan yihiin laakiin shantaasan kusoo koobaya maadaama waqtigu kooban yahay arrintaa waxaan kaga soo gudubnay caqabadaha wax akhriska inaga hortaagan qaybo ka mid a shan su-aalood baan isku dayay inaan ka gaarsiiyo ilaa 6 su-aalood laakiin arano de ma garanayo tii ugu horreysa baaban intan hadda anoo isku dayay inaan ururiyo haddana intan igusoo gaadhay waan ka gudbayaa siduu qofku wax akhriska isku jeclaysiin karayaa hadhow baan hadan doona su-aalaha insha allah maybe laga yaba inay kasoo baxdo sidoo kale waxaa jira ilaa 2 video waan kaga hadlayo qofku siduu u samaysan karaya caado wax akhris youtube kujidaad youtube ku qortaan sidee caado wax akhris u samaystaa uu kuusoo baxaya insha allah ma aad gashaan youtubekayga mubaaraka hadday haddaan waqti u helana waa kusoo laaban su-aasha insha allah
su'aasha labaad markaan ka gudbo su'aasha saddexaad u gudbo, sidee u xushaa buugta? I think waxa weeye waa su'aal aad muhiim u ah. Waxyaabaha ugu adag waxa akhriska waxa ka mid ah qofkii wax inuu akhriyo rabaa, laakiin waxaa laga yaabaa u badan tahay inuu garanayni meeshuu ka heleli lahaa buugtii uu doonayo inuu akhriyo, iyo nooci buugta buugta ahayd inuu akhriyo. Marar badan waxyaabahan barnaamijka fikradii buugta sameeya waxa weeye anigoo weliba hal jaanib oo ka mid ah tamyiil bashariya uun xoogga saaraya oo jawaanibtii kale nool aan wax ka aqrinay aan xoogga saarin waxa weeye qofka marka buug looga sheekeeyo oo la yidhaahdo buuggii loo khulaaseeyo ama fikradaha ku jira buugga loo sheego wuxuu arkayaa inuu buugga muhiim u yahay iyo inaanu muhiim u ahayn. Marar badan markaa wuxuu ku baraarugayaa buugga inuu muhiim u yahay, deetana buuggii buu soo qaadanayaa uu akhrinayaa, wuxuu ka faa'iideyna already aragti buu ka haystaa laga siiyey. Markaa mid ka mid ah hadafyada aan barnaamijka fikradii buuggu sameeyey baa arrintaa ka mid ah. Marka qofku siduu wax u akhriya, sideedaba noocyada sidee wax loo akhriya, yani noocyada wax akhriska, ahdaafta wax akhriska maxay yihiin? Ilaa afar hadaf baa la tilmaamaa. Mid ka mid waxa weeye entertainment, qofku inuu waqti isku dhaafiyo aad baana loo sameeyaa. Marar badan waxaan rumaysnaan jiray galbeedka dadka jooga inay u badan yihiin dad buugta maaragtay wax laga faa'iiday inay u badan yihiin inay wax akhriyaan, inay akhriyaan. Laakiin markaan halka yimid wax badan waxaan ogaaday buugta riwaayaadka fictionka inay akhriyaan, hadday baska sugayaan oo kale, hadday shaqada joogaan gawaadidooda u saaran yihiin, meelaha laisugu yimaado parkiyada iyo maaragtay xadiiqooyinka laisugu yimaado ama dadku yimaadaan waqti ku qaataan bay ku akhriyaan. Marka entertainment, qofku murugo badan oo haysta buu isku dhaafiyaa, waqtigu isku dhaafiyaa. Buugta fictionkana ama riwaayaadka muhiimad bay leeyihiin, yani dad badan baa arkaysaa leh buugta riwaayaadka muhiim ma leh, muhiim bay leeyihiin runtii, aad bay muhiim u yihiin. Qofku waayo aragnimo badan bay siinayaan, waayo riwaayadanaad akhrinaysa hadday mid tahay runa iyo mid aan run ahayn, mid dootama ha noqotay ha ku salaysnaatay sheekadeede waxa weeye qayb adiga kaa mid ah ayaad mar badan ka dhex arkaysaa, wax badanoo adigu aad dareentin ayaad ka dhex dareemaysaa, waayo aragnimo badan bay kuu soo gudbinaysaa. Luqadaada iyo fasaxada carabkaaga ayay wanaajinaysaa, waxay ku siinaysaa erayo badan oo aad wax ku cabiri karayso, tacbiirkaaga yacni ayaa qurux badnaanaya. Marka riwaayaadka muhiim weeyaan qofku inuu akhriyo. Marka qayb ka mid waxa weeye entertainment, riwaayaadku entertainment bay ka mid noqon karayaan, qubu badanoo aqoon ku siinayana way jiraan oo runtii aad fikirkaaga xitaa adduunka saad u aragto wax ka bedelaya ayaa jira oo aad u fara badan. Marka qayb waa qaybta. Qaybta labaad waxa weeye qofku inuu macluumo raadiyo buugta how to read, how to buug ku saabsan how to oo kale, sidee waxaa loo sameeyaa buugta siyaasadda hadday noqoto taariikhda, macluumo qofku inuu ka helo ayuu u akhriyaa. Arrinta saddexaad u akhriya waxa weye aqoon kororsi. Habka saddexaad loo akhriya waxa weye inuu qofku aqoon badan uu kororso, macluumu uu haystay macluumaadii buu doonaya inuu wax badan ka sii ogaado, sidaa daraaddeed aqoon badan buu baarayaa, kutub fara badan oo kale sii akhriyayaa, meelo badan buu wax ka raadinayaa. Waa habka afraad. Habka saddexaad, habka afraad waa habka ugu wanaagsan weyaan. Waxa weye inaad wax u akhriso, inaad cid la wadaagto, inaad maqaal qorto, aad baan idinkugu dhiirigelinayaa. Mar haddaad Facebook ku jirtaan oo aad waqtiiba gelinaysaan inaad waxaad akhrisaan, inaad isku daydaan inaad dadkana la wadaagtaan. Cilmiguna wuu ku barakoobaa, alcilmu yaziidu bikathrati alinfaaqi min, cilmigu wuxuu ku barakoobaa markastoo aad bixiso. Marka aad cilmi isku dayday aad u soo akhrinaysa inaad dad la wadaagto, waxaad ku qasbanaanaysaa inaad si cumqiya waxaan u fahanto, waxaad ku baraarugaysaa inaad sharxi karayso. Wuxuu faa'iido kale leeyahay, gadaal baan ku ogaan doonaa, inuu xasuusaada fogtago oo aanu wax badan uu maaragtay aqoonta ama waxa aad gudbinayso ay maskaxdaada ku weelaysanto oo mustaqbalka xitaa aad isticmaali karayso. Marka qofku inuu wax u akhriyo, inuu maqaalka qoro, inuu buugka qoro, inuu mawduuc ka jeediyo, waxyaabaha meesha arrimaha ugu muhiimsan weeyaan, siyaabaha ugu wanaagsan ee wax loo akhriyo weeyaan, waana akhriska ugu faa'iidada badan. Ugu faa'iidadii waxa weeye ka entertainment, ka ku xiga faa'iido ahaan marka la eego waxa weeye kan macluumo qofku ku ogaanayo, kan ku sii xiga ugu sii ka faa'iido badan waxa weeye markuu qofku macluumo uu haystay uu ku sii ballaarinayo, uu aqoon kororsi uu ku sii sameynayo. Ugu sii faa'iidada badanna waxa weeye marka uu cid wax la wadaago, wax akhriska ugu habboon waa ka weeye inaad waqti ka mid ah waqtiyadii inaad isku daydaan inaad wax lagu akhrisaa, inaad dad la wadaagtaan aad bay muhiim u tahay. Marka maxaa wax loo akhriyaa si guud qaybo ka mid ah arrintaasaan ka taabanay. Sidoo kale waxaan ku darayaa arrin aad muhiim u ah, qoraagii hadda caanka ahaa hadda nala wadaagay
والله لو وداعي المعمولك كود كيسة عندي كريم بكار مفكرون تيار أدو تشعل هاي بوقتي سنة عن وحب ضرب كم بدأ آخري فيديو يدا يوتيوب كيو لسوق لي محاضرات كي سنة عن وحب ضرب كنت حان هاي رنتي أدنى مهم وأن نقلت اللي بوقتي سنة الأخرسان مع يعني قاعدة ذا نسكلا إذا وحاقر سكلا جينا ذو قيمة صو رنتي وحب ضرب نواقو قن هاي مرة بدنا الحساب تو ولا قدر يكريه ولا قدر يكريه لكن وحيد هذا وحاقر سكلا أقيم صدحنا أقيم بقول كي كنت نسكو دينا ذو آخر إنا آخر صو ويكون سبب تخصص كذا waa waxa adiga ku wanaajinaya waa waxa bulshada dhex ku dhex nooshahay sumcada iyo magaca kaaga yeelaya waa waxa itqaanka iyo aad kaga heleyso maaragtay aad mudqin aad ku noqon kareyso waxa aad qabanayso dhaqtarada aad noqonayso aad injineer noqonayso qofku shaqada uu waxa uu ku takhasusay inuu karun sheega qurux badan sida ugu wanaagsan aad ugu run sheegi kareysidna maaha 4 sano jaamacada soo qaadta ba waxa weey waa inaad wax ka badan 100% wax aad akhriso waa inay noqoto جانبك aad ku takhasustay iyo waxyaabaha la xiriira salaalo kale aan anuu takhasuskay waa cilmiga bulshada weeyaan ma aha in hawlanaa qoraalka uu yara khalas fahmay walaalkaan soo diray laakiin takhasuskay waa cilmiga bulshada waxa laga yaabaa culuum fara badan baa la xiriira minor aan hawee tarbiyada weeyaan culuumta psychology-ga aad baan u danaya تخصصي بلا قيب تقول رئيسي وقت تقول رئيسي إذا نحوق صاري لكن مرضى بان ديب كان بدلي وح عادي أنا ويا أنا عندك استو تخصصات كا ضد كا مركي تخصص سمينا يان صامرتا أو نورمال ويا قفكو إنه واي وح ما كون كوريا وس برانا يسا مرو اللي بعد ديسكافري بعد سمينا يسا وح كسي عبان طاي بعد مرو بيوسي يقود بيسا مركا علمي كا عبرتاي علوم فرب بدن ولا حريدة كلا haddii aad qalaad ilmuhu bulshada kale tusaale taariikhdi baa la xiriira waxa la xiriira ilmiga nafsigi baa la xiriira dhaqaalihi baa la xiriira allah musta'aan anthropology baa la xiriira ilmuhu la xiriira ilmuhu bulshada oo dhan waa inaan wax ka akhriyo marka boqolkii konton waqtigi waxaan gelinaya takhasuskayga anigoo sidoo kale ku daraya wixii ilmuhu la xiriira takhasuskayga waay maanta ilmuhu way isku soo dhawaanayaan shan waxa laga yaabaa dhaqaaluhu inuu gooni u istaagi karee ilmiga bulshada inuu gooni u istaagi karee fiqiga inuu gooni u istaagi karee xadiidka inuu gooni u istaagi karee laakiin fumuntii maanta culuumtii way soo galayaan faraareedii baa isku imanaya marka aad bay muhiim u tahay inaad culuumta la xiriirana inaad wax ka ogaato arinta boqolkii maxay noo dhig content xoogga saar takhasuskaaga boqolkii 30 wax ka baro wax ka ogow diintaada wax ka ogow fiqiga wax ka baro ma aragtay xadiidka wax ka akhri waxa ogow in kutubta faraha badan ee sunanta waxa ogow wax ka akhri waqti si wax gali quraanka waqtiga uu faraha badan han noqdo 130 ka aan sheegina leenahay diintaada ku baro qayb wax weyn oo kamid ah noqoto inaad akhriska aad joogteysto quraanka xaqiiqii yani qofka wax akhriska yani quraanka akhriskiisa joogteya culuumta kale akhrintoodana way u fududaanaysaa waayo already waxa leedahay habit aadu wax akhris baa leedahay qof waxa tahay 30 daqiiqo meel tuu fadhiisto saacad meel tuu fadhiisto wax akhrin karayaa taa marka qur'aanka 130 waqtiga waxaad gelisaa inaad diintaada wax ka barato taariikhdaada iyo xadaaradaada iyo waxyaabaha la xiriira oo dhan waxaad ka akhriso 120 baa soo haray 120 xoogga saar takhasuskaaga 130 waxaad xoogga saartaa diintaada inaad wax ka barato iyo xadaaradaada inaad wax ka fahanto 120 culuumta faraha badan ee dunida taala wax ka baro cilmi kasta oo aad barato fanni kasta oo aad barato takhasuskaaga xidhiidh buu leeyahay fanni kasta wax kasta oo maanta aad barato si buu faa'iido kugu leeyahay ha fikirkaaga u ballaadhinaya aqoontaada u ballaadhinaya wax sheegaaga u ballaadhinaya takhasuskaaga iyo waxaad ku takhasusana u ballaadhinaya soo kale waxaan sidee maxaan akhriyaa waxaan ku darayaa qofku inuu akhriyo buugta introduction اما المدخل الى وعندي بوقت عربيه تاع وكله بوقاكته ان علمي كاستو و خليه هي الكو حلقه يدي هذا 101 و هذا introduction to و هذا introduction to economy introduction to sociology introduction to philosophy introduction to anthropology introduction to technology and any book for dummies book حاجه تسلي هذا for dummies او waxay ku siinayaan aragti waxay ku siinayaan fikraddi aan ilmigan fannigan waxay ku siinayaan taariikhdiisa wax kaaga sheegayaan laamihiisa ku sheegayaan qaybaha uu si kala bixay ku sheegayaan dadka caanka ah
ma aragtay cilmiga hirgeliyay oo midbada uu aasay ayaa lagu baraya cilmi aadan taariikhdiisa ogaana waxa weeye waxay u badan tahay inaad cilmiga wax badan aad ka fahmin marka cilmiga taariikhdiisa aad ogaan marka kooda book introduction to aad bay muhiim u yihiin inaad akhrisaan sidaan buugga ku doortaa oo la xiriida maxaan akhriyaa maqaal waxa jira video youtube-ka ku jira oo sidaan buugta ku xushaa aan kaga hadlayo waa dul cararaya recommendationada dadka cudamada in badan oo kamid waxay leeyihiin book recommendation bay leeyihiin buugta waad ka heli karaysaa reviewyada youtube-ka la soo geliyo book reviewsyada waxaad ku ogaanaysaa saa mar hor tilmaamay buugga aad doonaysa inaad akhriso ama buuggii baad fikrad ka haysanaysaa marka waxaad ogaanaysaa inay buuggan u baahan tahay iyo in kale siyaabaha lagu ogaado waxaa kamid a goodreads oo kale goodreads adaad gashaan websiteka dad badan baa jira oo aqoonyahan oo aad wax u akhriya soomaali leh carab leh cid walba leh oo buugta ay akhriyeen ee muhiimka u ah noloshooda wax ka bedela aragtidooda ayay ku wadaagaan oo laga yaaba mararkakood inay fikradihii xitaa ay ka faa'ideen iyo wixii qofku ka faa'idi lahaa inay ku daraan marka goodreads oo kale aad bay muhiim u tahay inaad aad eegtaan waa meelaha soosaska ugu fiicanee qofku ka heli karayo buugta uu doonaya inuu akhriyo waxaa ka mid a qoraal mucayana inaad akhriso sidoo kada cabdikariin bakaar oo kale hadaan idiin tilmaamayay de buugkasta soo saaro waxay u badan tahay inaad akhriyo nin la yihaahdo robert green oo kale oo buug qaar ka mid a buugtiisaan idinkula wadaagay waxay u badan tahay inaad akhriyo sweden oo kale waa nin aad buugtiisaan aan u jeclahay fikirkiisa aan u jeclahay waxaa ka mid a rag fara badan baa jira yani jasi sultan oo kale ka mid a oo mufakir kuwaitia buugta qaari mucayana oo aad jeceshahay qoraalkiisa fikirkiisa mawaadiicdau ka hadlo buugtiisa oo dhan awada akhri ibnu qayim oo kale buugti aad baan u jeclahay marka arrintaasna waa arrin iyadana muhiima by subject waxaad doonaysana wax ka ogaatidna taalo kale dhaqaala arteen wax ka ogaatid buugta muhiimka u ah introduction to baad akhrinaysaa kadibna waxaad eegaysaa haledahay maxaa haddaan rabo aqoonta inaan sii kororsado waxaad eegtaa buugta foundationka u ah facebook dad badan waxay nagu jiraa dhaqaalaha bartay oo kuu sheegi karaya ku dhigi karaya buugtaasa u ah foundation ama qof maaragtay aqoontaad leedahay ku haboon iyo garashadaada ama levelkaaga aqooneed ku haboon ayuu ku sheegay wuxuu kuleeyahay buugta akhri arrintaa marka inaynu ka faa'idaysano waxaan u gudbiyaa su-aasha afraad iina sheega insha allah maamulka waxaan ka codsanayaa inay ii sheegaan haddii aan afartan iyo dhowrki daqiiqo igu talagalay haddaan gaadho si aan usoo gebagabeeyo su-aasha afraad waxa weeye sidee loo akhriyaa buugta I think waa su-aal aad muhiim u ah waxyaabaha intaan idinka siinaya waa wax yaroo kooban waqtiga saamixayn darteed laakiin waxaan jeclaha inaad sida buugta loo akhriyo cid kastoo ka hadlaysa sida buugta loo akhriyo inaad barataan waa fanni dhan weeyaan waa fanni kamida funuunta wax akhriska waa fanni ka mid a hayri funuunta wax akhriska marka sida buugta loo akhriyo waa fanni dhan buug waxaan idinkula talinayaa la yidhaahdo hadda fikradihiisa qaar ka mid a in la wadaagayo oo ay qoreen laba nin la yidhaahdo adler iyo van doren falsafaday dhigi jireen waa niman intellectuals ah ma garanaya haddii inay nool yihiin buug la yidhahdaa jira how to read ciwaankiisa markaad aragtid waxaa leedahay buug yaro waxaad umaleynaysaa basiid oo basiga laakiin waxaa ku jira fan dhan oo wax akhrisa ku saabsan sida buug loo akhriyo ayaa ku jira marka buugga iyo buugta lamidka waxaan kula talinaya inaad akhrisaan sideedaba van doren oo kale buugga iyo adler buugga waxay kaga akhramayaan sida wax loo akhriyo waxay kaleeyihiin noocyada buugta heer buug walba si looma akhriyo buugtu waa kala nooc qolokuwabsi baa loo akhriyaa laakiin heerarka wax akhriska iyo levelada kala duwan waxaa ka mid a elementary level waxay ku magacaabeen oo ah qofku inuuba horta akhriyi karayo waxaa umaleyaa dhammaantiin dad musaqafiina tihiin wax akhriya idinku levelka inaad dhaafteen bay u badan tahay dhammaantiin qofku inuu fahmi karayo jumlad level yani heer jumladeed inuu fahmi karayo macnaha ay gudbinayso muxuu yahay jumladdan macnaha ay gudbinayso muxuu yahay macnaha ay faa'iideynayso waa maxay inuu fahmi karayo waa elementary level waxaa umaleya inaad kawada gudubteen heerka heerka nooca labaad wax loo akhriyo waxa weeye inspectional waxay yidhahdaan reading qofku inuu buugta qaar ninkii la oran jiray franc bacon ba wuxuu oran jiray buugta qaar ba waxay mudan yihiin in la dhedhemiyo qaar ba waxay mudan yihiin in la liqo qaarna waxay u baahan yihiin in aad calaaliso ood dheefshiido dheefshiidkii inaad gudbiso aad dheefshiido ayay u baahan yihiin marka buug badan oo ka mid waxa weye waxay u baahan yihin kaliya inaad skim garayso
waad eegto ruwaayad oo kale kaagama baahna inaad fikrado badan aad baadbaadho ood si cumqiy aad isku daydo inaad u fikirto ood fikir badan kaagama baahna, waa inaad akhriso uun aad dhinac ila dhinac aad ka dhex baxdo. Buugta qaar ayaa midkood xubba ahayn skim qaar badan oo halgayaaba inaad mawduuca wax ka taqaan, laakiin buugga wuu cusub yahay, waad eegaysaa, waad skim garanaysaan, sahlaca siyaad u eegaysaa, dulka xaadisa, waad dul carraysaa maxaa kugu cusub, wixii kugu cusubaad kala soo baxaysaa. Qaybta waxaa la yidhahdaa inspectional reading baa la yidhahdaa. Levelka saddexaad waxa weeye analytical reading. Tan weeye ta muhiimka, tan uu lahaa Francis Bacon uu lahaa, buugta qaar waxay u baahan inaad calaaliso oo aad digest ku samayso oo aad yacni intaad calaaliso aad allahu mustacaan aad digest garayso oo defsheetka aad u gudbiso aad shiido, waa buug gaara oo aad u muhiima jiro kaaga baahan waqti. Marka waxaan u jeedaa buug walba isku si looma akrin karo. Qaybta saddexaad waxa weeye syntopical reading. Buugta qaar baa dadku heer bay gaaraan ay buug ay akhriyaan iyo buug kale isbarbardhigi karayaan, afkaarta qoraaga isbarbardhigi karayaan, waxyaabaha naqdiga ay ku naqdinayaan iyo su-aalaha ay qabaan sidii uga jawaabayaan ay eegi karayaan. Marka iyagu waxa weye waa more inaad isku compare garaysid buugta, inaad isku compare garaysid waa nooc ka mid a hababka wax loo akhriyo. Laakiin si caradan u yar aan dul cararo, taa waxa weye waa siyaabooyinka wax loo akhriyo weyaan, maaha noocyada wax loo akhriyo aan hore usoo sheegnay. Waxa weye waa heerarka kala duwan ama hababka kala duwan ee buugta loo akhriyo, waa afartaa hab weeyaan. Laakiin buugga markaad akhriyeysid waxa aad muhiim waa ciwaankiisa inaad akhriso, hadda buugga kugu cusub yahay oo kale aad cidaadan kasoo maqal, ciwaankiisa inaad eegto, fahriskiisa inaad eegto, buugga xagga dambe intaad eegto, wax badan baa oo kuu dhiiragelin karaya oo fikrad kaa siin karaya buuggan inaad akhriso ayaa ku jira. Sidoo kale fahriska inaad dul cararto cutub walba paragrafka ugu horeeya iyo conclusionka inaad ka akhriso. Marar badan cutubka ama qoraalada sidoodaba article ha noqdo, cutub ha noqdo, chapter ha noqdo, inta badan qoraaga wuxuu isku dayaa xooggiisa inuu geliyo paragrafka ugu horeeya iyo qaybta ugu dambeysa ee conclusionka. Labadaa ka akhri, fikrad aad ka helaysaa buugga inuu mudan yahay, inuu yahay buugaad akhrisay in kale. Arrinta kale muhiimka runtii xoojin waxa weye inaad akhrisaan muqadamada buugga. Muqadamada buugga qoraagu ahdaafta uu buuggan u qoray, hamiga uu qoray, riyadiisa, ujeedada uu ka leeyahay buuggan, qofku wax uu ka faa'iidayo. Inta badan qoraagu wuxuu xoogga isku geeya riyadiisa oo dhan iyo hadalku ka leeyahay hamigiisa muqadamada ugu horeysa. Walidaalika ayaa culimadeena waxaad garanaysaan kutub dhan bay muqadamo ka dhigi jireen, muqadamat ibn Khaldun baad garanaysaan. Waxa weeye hordhac dhan buu wuxuu yahay, intaas mujaladood buu hordhac u yahay kitaabka, waa muqadamadii yacni si hadafkiisa inuu weynaa iyo hamigiisa inuu weynaa iyo buuggan kutubtan uu qorayo hamiga uu ka lahaa baad dareemaysaa. Xamsan arkaa waxaan umaleynaya inuu waqtiga soo dhowyahay. Waqti maxay dhiman ustaad? Waa la gaaray, laakiin markasta haddii aad nala joogayso mid baa kusoo gabagabeynaya, qofku inuu wax akhriyo, wax kastood akhriso si aad waxan aad akhriyeyso macnaha ugu dambeysa maxa weye, waxa weye inaad wixii aad ka faa'iidid inaad weelaysid, wixii aad ka faa'iiday inaad weelaysid, inaad cid kale la wadaagi karayso, in beri kamaal dilgu yidhahdo mawduuca ka hadal inaad ka hadli karayso. Waxaan markaa idinkula talinayaa si aad u weelaysaan waxaad akhrinaysaan oo iyaduna fanni dhan ah, fanniga sida fanni tadwiin ama faniga loo diiwaan geliyo fawaa'idda buugta waa fanni dhan oo kamid a funuunta wax akhriska. Marka sida buugta iyo faa'iidooyinka loogala baxo waa fanni dhan weeyaan. Fanniga inaad wax ka ogaataan waan isku dayay inshaallah YouTube-kan inaan idinkula wadaago, laakiin arrinta muhiimadda leedahay waxa weeye ceeb weeye buug intaad akhriso inaad garan weydo lix bilood kadib buuggiiba kugu noqdo buug cusub oo aad wax aad ka faa'iida aanu jirin. Intaad tiraahdo buug baan akhriyey, fikraddii ku jirtayna aadan soo celin karin, retention aanu jirin, faa'iido ma laha. Waa laga yaabaa inaad buuggii fahankii aad hesho, laakiin haddaadan soo celin karaynin, aad xaafid ahayn waxaan aad akhrisay, aadan xifdisnayn, mushkilad weeyaan. Walidaalika ninkii ka cabanayay arrintaa muxuu lahaa, amaa low acyi kula maa asmacu wa axfadu min daka maa ajmacu walam astafid gayra maa qad jamactu laqiila huwa caalimun muqnacu فلا انا احفظ ما قد جمعت ولا انا من جمعه اشبع فمن يك في علمه هكذا يكن دهره قهقرا يرجع اذا لم تكن واعيا حافظا فجمعك للكتب لا ينفع. ارنت ويان اذا لم تكن واعيا
حافظا فجمعك للكتب لا ينفع. كتبت فرح بدن كوتا على هدي آدم وحكوا إلين هدي آدم بوقت أنا أقرأ سبب فوائد آدم هين أنا ملك هو قرنين وآدم دب هو لابنين يدون حوي ومشكلة آدم ويان وح وأنا الدبر وأنا الدبر وياشو وحكى استوى آخر نيسو سياد هذه قلنا دقول فائدة يسوتو ضدك كلنا هذول فائدين كريسو وكعذر دارنا إيران يعني كل إرادة لكن حصل لي هاي حيوا كلنا دنا كيف كريه دنا ولي وجد قلنا ودنا حصل لي نبي سؤال يكون إيمان دارنا إن شاء الله هذه كلنا كل ما كله وأنا سكوب إيمان دارنا أدوية هيدا هذا أيان رجعين يا أيان كفلان قينو ألبا نيجي جمع العلم يا نجيسيا هذه نجيستين إلى سبحانه وتعالى ميزانك حسنات كهيدين صاروا حين نقد لقوا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه وجزاكم الله خيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وياك وياك أستاذ أدبا وما أحسنت هاي وحان رجينا يا عدك يونسف يعني نيسو قارا هاي ودامانتين أستاذ وكاقا ما هاد قلنا ناخد بدي عجيب كهيدا يقروح لبناد يا نوسو جيدي سي انت كديب وحان أقو ذا قالا ناخدو إلهي كرالنا المقضاء سؤالها أن سؤالها لاتكو أي نسوي ديين ويديمو نادي آخر في القرآن المفتدون عيان حسين أو جوكتو هرقيسة وحاين سوي دي سي محيطة هاي هبك أغفضت محيطة هاي هبك أغفضت اي عن راعو سي عن وح أو أخريو مرولي بقو عن وح أخري اسبهو وحاي قهر إماذا عقبضو بدن سيدا آنن سيدا إنانن كلبا بو كبوديو سيدين أغا قد بكرا لباتغاس هذا هو سؤال شكواد وذكر هذا هبك أول أكسن نوراعي كريم على الحقري ده عرض هبك وحن رجيني هنا قيوب بدنا وكمل ده هبك وخلاء آخرية وقف وراعي كريم هنا قيوب بدنا تلماني على جاي بقيت هنا عشان لهيد أن أدنى وسلام يا عيان حسين قيبت الله بعد عقباتك مر بين أدبوك بوز إذا وحنا كتلمامي إن أدبوك هذا آخرية صو أنت حيسها way jirtaa bini'aadamku dhan weeli aan waxaan rabaa inaan aad horta idin ku booriyo inaad idan u arag mar hadaad wax akhriyso mar hadaad paragraph book cutub aad buu ka akhriyeyso qof wax akhriyada hayso arkinina inagu u fiirsada yani waxa meesha inooga imanayso arintan walwalkana inaadan qof wax akhriyo aadan ahayn hadaadan buug dhameyn wax weey waa book si text kan ka hadlay بوكتي تاكسي وحبوبة عن هذا قصب كواهد إنا دعال إلا دعال إنا دعرسو فهنتو حدو نا سوعي لسويعي أو امتحان كياد أد كوباستو تاسي هاي لكن بوكتو وموضة بانينا دميسو أنت يعني أين قوي ده دكتو قلبي قاكو قوي جسو يعني واسح إن بوكتا قار أي مذيين إن دبيا دعال آخرية ودكو قصبانتها بوكتا شاكا فناتك يو ياغاب كو قصبا يبا قراغا يكو حلانتهاي hab qoraalkiisa iyo farshaxankiisa inuu soo jiidan karayo oo ku qasbay inuu ku hayn karayo ilaa aad buugii ka dhameeyso taa waa sheekada fanaad waxa laga sheekada kana dib badan aanu ku hayn laakiin buugta kale aqoonta iyo macluumaadka iyo la xiriira khasab ma aha inaad dabiicad aad ka baxdo waad gaaraysaa xilli baad gaaraysaa aad maaragtay dabiicad aad akhri karayso laakiin inta ugu horeysa muhiimad waxa weey inaad wax akhriska joogtiiso paragraph akhri buug akhri waxaad ka gaari karayso ad waqtu ays akhri isku furada doonaysi saddex buug afar buug isku fur dib ma laha muhiimadu waxa weeye step kugu horeeya qof kasto culayska iyo caqabada dareemaya waxa weeye in aad horta qof wax akhriya oo wax akhriska jecel inaad noqoto arrin muhiim ah jirta cilmigu iyo wax akhriska jacaylka aad u hayso ayuu isagana ku siiya cilmiga badkaaga hadaad siiso badkii buu ku siinaya adigoo dhan hadaad siiso adigoo dhan buu ku siinaya cilmiga dadku dad badan baa jiray yiraahda cilmiga waa jecelna لكن هير وحال لقاره علم يقولون أذوك تعلاه علم يقولون أذوك تعلاه سيدا كو قاري كريس إنه حوي تعالك أتعشى أقانته احترامك أدبوك أوحيسه حلو أولي راند الآن كلها أنتو كوير يستعجب بوجا كوير بوجا احترام وحضورها كو قرنا دبوك بوج وينو احترام كان مدي وينو سوق هذا كريس وينو جرجع يجاله وينو مكتبه دكو يجاله ندن قوني وينو بوك كلية مركا as long as قطوح أخرية أتعاد وح أخرية يسه هكول ولين إن معركتي إن هذا قف أخريا المقطوط لا بد وحباد قف أخريا المقطوط هير واحد قارد أنت عاد بوك تتكلم بعضه عاد حد بس عاد أنت عاد بوك عاد وقعد بعضه عاد وقعد قلته
ayad gaari doontaa laakiin ha ka walwalin inaad buugta badan isku dul furtay ayaan oran lahaa ayaan aad ino salaamay aad baa umahadsantahay ustaad codkayga ma jooga okay good waxaan isla malaha codkaa su-aasha labaad ogolana waxaan soo weydiiyey su-aasha labaad xaawo aadam oo joogta baydhabo jannaay aamina ibraahim samow oo joogta muqdisho cabdallah oo jooga south sudan iyo cabdiraxmaan salaad oo jooga muqdisho su-aashooda waxaa moodaa xoogo inay siyaro shaabeys waa soo wada ururinay su-aashu waxay u dhexaysaa sida tan sidee u joogtayn karaa wax akhrisku buug waliba waan bilaabaa maan dhammaystiri karo ma dhammaystiri karo buuggii aan bilaabo sidee loo dhaqan gelin karaa wixii la akhriyey waa laba su-aal oo xiga buug dhammaynt iyo buuggii aad dhammayn karayso arrinteeda waan kasoo hadalnay su-aasha haddaan qayb ka mida kaga hadalnay kuma laabanayo waqtiga xidhiidi awgeed sideen akhriska caado uga dhigtaa yani akhrisku waa caado weeyaan waa in sida salaada aad caada mart salaad ma odhan karayna waa caado waa wax muhiimo nolosheena muhiimo ah waa cibaado weeyaan laakiin haddaad eegto siday usoo laalaabato caadada waxaa la yidhahda wax kastoo soo laalaabtaa la yidhahda salaada duhur markaa caaday noqonaysaa ta casar caaday noqonaysaa in salaadooyinkaas soo laalaabta inaad subxii cadayato waa caado kama fikirtid cadaygii iyo inaad cadayeysid inaad socoto waa maaragtaa iskuulka aad waxaad caadaysata wadada aad marayso marka wax akhriskuna waa sidaas oo kale marka waa inuu sida salaada iyo cadayga iyo cunnada iyo cabitaanka noloshaad uga midya waa inuu uga mid noqdo hadaad doonayso inuu caado kuu noqdo oo aadan ka fikirin de adan odhan culays waxaan igu haya iyo halkan culayska marka waa la maraa dhib male taa waad maraysa laakiin lixdan cisho inaad joogtayso waxaad akhriyeyso lixdan cisho inaad joogtayso cadadu waxay ku samaysantaa lixdan cisho wixii ka badan marka wixii ka dambeeya maalinta koowaad iyo maalinta lixdanaad isku mid kuuma noqonayso arrinta labaad waxa weeye ee kuu fududeyn karaya waxa akhriska inay caado kuu noqoto inaad barbilow wanaagsanaad yeelato marka waxa laga yaba mara badan inay hebel baa kutub ka akhriya ama kutub lasoo wadaagay inuu qofku intuu qaato uu isku qaado waxa laga yaba buug inaan u egin kutubtu qaar nala heeraa jira qaar naga horenaga heer hooseeyaa jira qaar naga heer koreeyaa jira marka buugga kula levelka marka inaad buug fudud aad ku bilowdo haddaad doonaysa inaad caado samaysto xilli baa jira aad gaari doontid insha allah oo aan dheereen inaad buugta ka level sarreysa inaad akhriso wa ficlan waxa kor kuu qaadayana waxa weye waa buugga ka sarreeya buugga kor kuu qaadi karaya ayaa fikirkaaga adduun araggaaga mafaahiimtaada tasawuraadkaaga bedeli karaya waa buugga ka sarreeya waad gaadhaysaa insha allah laakiin hadda hadafku waxa weye inaad caado akhris yeelato marka waxaad ku bilowdaa buug yaroo fudud mawduucaad jeceshahay aad bay muhiim u tahay haddaad suugaanta jeceshahay suugaanta ku bilow haddaad ruwaayadka jeceshahay ruwaayadka ku bilow haddaad siirada jeceshahay siirada ku bilow haddaad xadiidka jeceshahay xadiid ku bilow wax kasta mid waxa aad jeceshahay ku bilow kutub yar ku bilow boqol boga hore waxaan u yidhi inaad buugga dhammayso marar badan muhiim maaha laakiin markan oo kale inaad buug yar aad ku bilowdo oo 80 bog ilaa 100 boga ood hal mar ka dhex baxdo muhiim weeyaan waayo waxaad isku arkaysaa waayo qayb weyna naga mida oo ina jiidinaysa nagu soo barbaarnay baa jirta oo odhanaysa yacni buugga waa inaad dhammaysid haddaadan buug aadan dhammaynin oo aadan buugtaad bilowd aadan dhammaynin qof faashilaa tahay waxa akhrisa faashil baad ku tahay arrintaasaa jirta marka bilow ugu horeysa self esteem baad ka helaysaa buug yar ku bilow buug yar waxaan isku dayaya insha allah arrinan ka fikiraya jiraan idinlana wadaagayo hadduu ilaa yidhaahdo barnaamijka fikradii buugaan raba inaan ku wadaago challenge baan samayn doona hadduu ilaa yidhaahdo waqti aan dheereen saddex buug oo yaryar oo min 100 boga ayaan soo bandhigi doonaa oo aad wada akhriyi karaysaan oo luqad fudud ku qoran buugtaasaan insha allah idinla wadaagi doonaa buugtaa bil baan qabsanaynaa bishaasaan kaga dhexbaxaynaa kadibna waan ka wada sheekaysanaynaa arrimaha kale waxyaabaa la xidhiida insha allah videogan idinku sheegi doonaa barteed youtube-ka nooc maa xayeysiisna ha noqoto barteed youtubekina aadaan qabsamaya marka buug yaroo fudud oo 80 bog ilaa 100 boga ku bilow mawduuca jeceshaha ku bilow arrinta kale waxa weeye meelaha goobaha wax lagu akhriyo haddaad pakistan maanta joogto akhriska kugu adag yahay kiraaja aad joogtid la xidhiid naadiga ka mid noqo waxyaabaha qofka ku dhiiro geliya inuu wax akhriyo waxa weye waxaa ka mid a naadiyada wax lagu akhriyo iyo buklaabyada inaad qayb ka mid noqoto xitaa waxa akhrin iska tag iska dhigayso wallahi maalinta ugu dambeysa you will end up like them iyada qayb ka mid aad noqonaysaa kuwooda wax akhriyaad ka mid noqonaysaa marka hore maxaynu sheekad ku bilaabay mawduuca muxuu ahaa haddaad barato sida loo akhriyo kutubta cudamada sida loo akhriyo haddaad barato
maalin ma ma ododeedana aad raacdo waxay ka dhigan tahay maalin uun inaad ka mid noqon doonto iyada iyagana ka mid noqon doonto haddaad raac raacdo halkana waxaan leeyahay haddaad naadiyada buugta iyo meelaha lagu akriyo buugta aad qeyb ka mida noqoto waxaad noqonaysaa waxaad dhabadeedii aad haysaa dhabadii aad maalin uun kaga mid noqon lahayd dadka wax akriya ee ku raaxaysta wax akriska marka arrinta waxyaaba fududay ku fududaynaya caado ku noqotaa ka mid a waxaa ka mid a dee arrinta kalean sheegay dadka ugu hareereysan caado wax akhris kuma noqon karayo weliba hadduu wax akhriska kugu adag yahay wax akhriskuna wax fudud maaha bilowgiisa hore caado kuma noqon karayo haddii shanta qof ee kugu hareereysan hadda idin bishaareynaya shanta qof ee kugu hareereysan ee waqti ugu faraha badan aad la qaadato haddii ay yihiin dadaan waxba akhrin ku bishaareyso way kugu adkaanaysaa inaad caado wax akhris samaysato si aad caadaha akhris u samaysato waa inaad qof iyo laba wax akhriya adigoo saaxiibadaada hore haysta qof iyo laba wax akhriya kusoo circlekaaga kusoo dar waayo way ku xasuusinayaan buug baad ka wada fekeraysaan waad ka wada sheekeynaysaan buugga cusub ee soo baxay baad ka sheekeynaysaan macluumaad buug ku jiraa laga yaaba inuu kula wadaago sheekooyinkiisa ka mid noqto inahaasaan kusoo koobayaa marka inahaas ayaan isleeyahay way kaa caawin karaysaa inaad wax akhriso buugta dhegeysigana insha allah haddaad ku dari karayso iyagana aad bay iyagana muhiim u yihiin waxyaaba ku fududanay ka mid tahay wax akhriska kusii jeclaysiinaya iyo dee ugu dambeynaan idhaahdo igaralehada ilaahi subxaanah watacaala la kaasho ilaahi subxaanah watacaala waxaan aad jeceshahay waa wax ilaahina raali gelinaya aayaddii ugu horreysay diinteenu waxa weeye mid ka mid a xadaaraddeena waxay ku dhisan tahay iqra aayaddii ilaahi subxaanah watacaala ugu horreysay soo dejiya waa iqra ilaahi wuu awooday inuu soo dejiya salaada inuu ku hormariyo inuu zakada ku hormariyo inuu yidhaahdo zakada bixiya inuu yidhaahdo sooma ilaahi nalo wuu inoogu bilaabi karay laakiin ilahi subxana watacaala wuxuu ogaa waqtiga iyadaa bii-adii qur-aanka uu kusoo degayey dulmigii ka jiray akhris la-aanta waxa layahda 12 nin keliya yaqaana sida wax loo qoro iyo sida wax loo akhriyo yacni bii-adaa ayuu qur-aanka kusoo degay marka dulmigii ka jiray iyo fuxshigii ka jiray iyo khamrigii iyo ribadii waxaasoo dhan ilaahay wuxuu ogaa ilaahay dee wax walboo qarsoon waxa kusii dhex qarsoon og ee dunidani koonkan abuuray wuxuu ogaa in wax qofku ku hormari karayo inay tahay ama bulshada isku bedeli karayso inay tahay iqra marka anigu waxaan rumaysnahay maanta in mashaakisha dhaqaale xumada iyo shaqa la-aanta iyo mukhaadaraadka la isticmaalayo qaadka iyo qabyaaladda inay ka daran tahay mushkiladda sida cabdikariim bakaar bay yidhaahdo inay ka daran tahay mushkiladda wax akhris la-aanta marka maadaama sidaa muhiim ay u tahay ilaahay waxaanaad ka weydiisanaysid waxaan uga jeedaa waxa weeye waa wax ilaahi subxana watacaala aad raaligelinaya weya inuu ilahi subxana watacala kuu furo wax akhriska wax akhriska in ilahay ku jeclaysiiyo inaad ilaahi subxana watacaala la kaashato sujuudina ilaahay aad ku barido aad ilaahay ku ducaysato ilahi subxana watacala aad barido ilaahay ii fuur wax akhriska sujuud aad salaatuleil aad tukato waa arrin muhiima waayo akhrisku hadduu kuu furmo adduun baa kuu furmay xikmad baa kuu furantay nolol baa kuu furmay yacni cumriya aadan gaari lahayn baa kuu furmay marka haddii aanu qofkuna idaa lam yakun cawnun min allahi lilfataa fa awalu maa yajni calayhi ijtihaadu qofku haddii waxa ugu horeeyaba haddaba ilahi subxana watacala garabkaaga aynu joogin waxa ugu horreeyaad halaynayso waxa weye waa dadaalkaaga iyo waddadii aad u maraysay oo ah waxyaaba hadda aan ka wada sheekeyna aad ba umahadsantahay ustaad si qurux badan ma uga jawaabtay su-aashaas su-aasha xigta ee ah su-aasha saddexaad qofka waxaanu soo weydiiyey cabdinaasir macalin cabdullaahi oo jooga dalka hindiya magaalada new delhi waxa uuna soo weydiiyey su-aal sidan u dhaceyso qofka waxbarashada hadda ku jira haddana ay ku furan yihiin arrimo badan oo ay ka mid yihiin kuwa qoyska iyo xaalado kale oo walwal ah sidee buu wax u akhrin karaa qofkaas anaga laftarkeena qur baan joognaa waa ka mid nahay dhibaatooyinkaas ayna haysato su-aal runtii aad muhiim u ah aad baan ugu mahadcelinayaa saaxiilkaas horta mashaakisha noqoshu wayna soo wada maraan waqtiyada murugada waqtiyada dhibka nolosha mid ka mida waxa weeye calaamadaheeda weyaan waa qeyb ka mida nolosha waa sax inay mara qaarkood caqabaad ku haysan karayaan laakiin waa wax yaroo kooban weeyaan xilligaa murugada ama caqabada ama family issue problemka aad ku jirtid oo waqti kooban weeyaan waa run aniguba jaamacadda xilligan dhiganaya buugtii aan jeclaa in badanoo ka mid a sidaan u doonayo umaan akhrin laakiin mar waliba hadduu yahay qofku qof akhriska jecel waa laga yaabaa markaad caadada wax akhriska aad samaysanayso inay kugu adkaato inaad isku wadi karayso
بوقتي عاد سكولك كل جانا يسيو حوله فرع بدنا يا مشغولكي وعلى غيابة إن الله مستعان عاد عقبتك كون قطه لكن مر وربا بوق حتى آخر بشي هالبوق آخر لبضي بلاد بوق دمه صدحي بلاد بوق دمه أفرتي بلاد بوق دمه مرنا وحكا إلى وما تصدر آخرس إلى وما باراجراف آخرس إلى وما بوق آخرس إلى وما عطب آخرس سكتشوكتي كامع علينا يسوع إناد مشاكل أي كويسة طبعا وقت يقولوا عيد كوي هاي إناد واخرس بلى مرق قاركود مشاكل شم بلاه الله قد دونته يا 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 معرفة تغدي يا أوليس كان الله شا بلاه الله قد دونته حكم يدبوك ويكمل تاع إن هلك علماء يودك إن مرق مشاكل أي سطو لين دين تلا نوش يوم قفكو سرادو كأرضه سرادو حجابه صرع وحكم يدقفكو إنه واحد آخره هدو دون يا أوليس كان حيست إنه كمبو مرق عود كذا وليس كا ورجال من عقبتكم نقطة لكن متكسيوك لو حنقون كرسا وضد يا ذوق بحلاي مشكلة problem family وكويسة نوعكوا حيست problem كا وق لقى قرر هذي آخر مشكلة بحق كويسة دراسة دي سب وضد لاي بوك سوق هذا كسب سنة حرف دا وحن كسب سنة مشكلة كويسة وضد الله قبل حكاري الله بدو وين نقطة مركا الله بدر مود الله يحوي وارون عقبتنا نلاش ويجيران مرقة كود ويكوبيني لكن مرقة كود إكسكيوز وامرمر سيويان ما أنت حلقة اللوكداون كل وقت حلقة بسكولة بدين الحريين حلقة بشقوين دكتور يعني آدم حضرنا هذه الشلة كودي بيسي إن هذا آخر الصو أو دوار كيس مشكور لنا طيب مشكور لماذا درت إن هو آخر سكاء ارتاجية ما أنت الله تينا فرصة الله يستوى ما آخر سام الله تينا فرصة الله ما أنت قاعد هذا كوتشته كيف يستوى آخر مركب مرة بدو حد أقانا يسا إكسكيوز هذا امرمر سيويان كمرقة كود الله تماضو أقول خاص مرغوبا ما حكنا بقى، واي أديك أديك هم بعد واحد دب كودي جيان أم خرم كومرين كريا، مركا سيء مرمسية الله تمي ما حكنا بقى ما حكروا بقى، هدي مرمسية ده تبع أي تعينه حوي، وحي قوة كريا سنة قوة وقت جام رجع كبر هذا إن شاء الله، وحي سيء وضو هلك عوجت شوين، واي فوضى مربنا إن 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 إلهنا مركا، وضرب ويكون نكون كريا صادق بحضه مشكلة ده كويسة تا، مر ولي بنا سك صدم مشكور سنتهاي أما عقباتك هو هيستعنا وقتي كم إذا سكوت دينا دينا تجلسوا especially هذا دوني سيدا كوتشي المرحلة دي عادة سمسة شذا عاد كوتشيتو عاد بوما سنت أستاذ نحاس كل حوالينا سؤالي عن كسر الجروب كسؤاله سي لايف عن وفر دونا حابتو إني وديان السؤالات جاتك وحن حتى كسر بحنا سدح سؤال أو أهاد سؤالي جروب كان كسر ويديني أصحاب تقوى دنينا يصير لايف إنه أستاذ قوي دين سؤال وحقا صنينا إنه يجعمها سو تبتن أنت يجعمت كسو تاجنا يعني وحقول لنا سؤال كم إذا سؤالها جاتك وخطر آذن أوجك تجرو بحلا السلام عليكم أستاذ وانك سلامي سدي أبران كرا لو قد عن جعلها مبوك تيس إن عن كوت حنادا لو قد أسبوك كم إذا إنه كوت حنادا مبركرت على لو قد أخذ كبوات نعاس ان لقد ان براتو مقالبه جرا وحياه فضل يقف بينه لقد صبرتو ان مقالبه جرا ان سؤالش كجا جوابي انا مش كويديني ورعلين ان وارون عقبادها وحياه عقبات ككار قف ككار من كاريا وحقرس كويديدي كاريا وحكميده لقدن وحكو اقنينه كو ادقته ان وحياه كو فضلين يسيدو كلنا وحكميده حدا دون سنه عاده وحقرس ميشتيد ان لقد اتفهمي كريش ان وحكو اقرس هذا دون سنة عادة وآخر سنة بس لقط كوا أضجنا عادة وحقوا آخر سنة واحد كيف فاهمينين إن ويكوا أتكان إسا مركا إن هذا دون سنة عادة وآخر سنة بس طا لقطة فهم بيسو كسم بيسو أذيع مركا عادة عاد سنة بس تد صدق هذا بلو أفرت بلو دوجو هالرئيسة مركا عادة دي وآخر سنة بس تد أو آخر سنة عاد شلاتين أو نلاش هذا قريب كم إذا أول نقطة لقط كست أو دون سنة مركا ينات براتو وحوات آخر يكاس والله جاي يا باحلي دوجو هالرئيسة بلا عقوق الرئية سنة كعقوق الرئية لقدا وحقرس كات قاقرس إن الواحد بدل هذا كفاهم لكن هداد وضو أتشوك تيسو أنتي عربي ذا وحقوق القرآن ده العرب أكون ولا أنا عربي جو حقوق آخرية واتقرن كريسان سب مقالة ده آخرية شرتين قرآن كات قاقرسين كتب بعد يرب باللودين وقت يقول ويدن قوة ذات كيد كدي منو يحوي ويدن فضال أنتي لقدا إنجليز ك ده إنجليز أما لقى أفك إنجليز كلاجع الله أنكو بربارنا أنكو كورين waad garan kareysaan hadana luqadda ingiriiska wax ku akhri xilli baa jirtay maalin ma maalin mar baa jirtay aad aad uga sii dhawaanayseen fahanka
waxaana akhriyaysaa inaad fahantaan luqadan inaad barataan. Mid ka mid a waxyaabaha luqadaha lagu barto waxaa ka mid a in buugta luqadaha ay ku qoran in la akhriyo, laakiin waan kaaga digayaa in inta caadada ay kaaga samaysmayso inaad luqad aadan aqoon inaad ku akhriso. Caadada si ay kugu samaysanto luqadaa jeceshahay carabi ha ahaato, taa luqadaada koowaad wax ku akhri, ama luqada kuu fudud wax ku akhri. Laakiin markay caadada kuu samaysanto, kadib luqadda aad jeceshahay inaad wax ku barato, cilmi badanaad ku tuumayso inuu kaa jiro, bilow una dulqaado, waqti bay kugu qaadanaysaa inaad barato. Ba umaasanta ustaad, waxaan jeclaan lahaa inaan laba qofood oo dadku ay gacanta u taagan yihiin soo fasaxo, hadda ii saamaxdid ustaad. Tafadal ustaad. Shukran. Dadka gacmaha soo taagtay way ii safan yihiin, qof unbaan ka dooran doonaa, yaanan culays loo arkin. Waxaan ihortaagan Kaltuumo Cabdikariim, muyudka iska qaad, horena u gal su-aashaada adiga waqtiga inala ilaalinaya. Kaltuumo Cabdikariim, soo dhawaaw walaal, muyudka iska qaad. Waa ka xumahay waqtiga inahay, waa ka gudbeynaa Kaltuumo. Waxaa u gudbeynaa Cabdiqaadir Wadani. Cabdiqaadir Wadani, walaal muyudka iska qaad, su-aashaadana hore u gal. Gudoomiye ka qaad, maybe inaysan ayagu iska qaadi kareen. Cadda waxaa samaysaa qofka marka aragtid adiga ka qaadi kara, ka qaad. Aniga kaliya waa weydiin karaa aski to an muyto ma ay furan. Aniga sii doona dhimmal aana siinaya. Waxaan rajaynaya hadda waxaan ihortaagan oon sii doonaa Nuur Faarax, waxaa iska qaadi kartaa muudka. Nuur Faarax Rogal. Cabdiqaadir Wadani, muudka kaa qaadan raali noqo. Nuur waa iska qaadi lacdaa malaha. Cabdiqaadir Wadani, hore ugal muudka uu kaa qaadan su-aashaada. Ustaad Muwaarig, waxaa weydii lahaa badanaa buwaag waxaa jirta oo nala wadaago oo ku qoran luqadda Ingiriiska, marka ma jirtaa qaab fudud oo buwaagtaas lagu khulaaseyn karo? Tusaale ahaan buugga markaa akhriso oo kale, soo asaga sheegay muhiim ma wada ahan, marka buuggaas khulaase kooban se uga samaysan karaa buug. Buugta sidee loo khulaasay ama loo samri looga sameeyaa? Markaad adigu samaysanayso iyo markaad cid kale u samaynayso, aad baan ku salaamayaa horta Cabdiqaadir. Marka adigu khulaase aad samaysanayso ama adigu samraise gareysanayso iyo markaad cid kale u samraise gareynaysid, buugga way kala duwan yihiin. Marka adigu samraise gareysanaysid, afkaarta buugga ku jirta ee muhiimka kuwa ee markaad ka faa'iiday ayaad ururinaysaa buuggii. Markaa waxaad isku dayeysaa inaad luqadaadi adigu aad ku cabirto, yacni qoraagu luqad buu ku cabiray, laakiin adigu inaad fahamsan tahay mawduucan iyo waxaan qoraagu ka qoray afkaartan uu kuusoo gudbiyey, luqadaada ayaad ku tarjumanaysaa. Adigu luqadaada adiga cabiraya, ereyadaadii baad isticmaalaysaa iyo ufradaadkaagii baad adigu isticmaalaysaa. Laakiin markaad doonaysa inaad cid wax u gudbiso buugga, waxaa haboon ka horta inaad fikrad, tallaabooyinkeeda waxaa ka mid a inaad horta fikrad buugga ka haysato. Buugga horta sidiisaba intaad cutubihiisu cisaad u gelinba fikradda guud uu ku saabsan yahay waa maxay? Muxuu horta fikradda waa maxay buugga uu ku saabsan yahay? Labaad, cutub walba fikradda muxuu ka gudbinayaa? Yani fikrad guud buu ku saabsan yahay. Buugga wuxuu ku saabsan yahay geopolitic buu ku saabsan yahay. Geopolitic ayuu qofkan wax ka ogaanayaa degel siyaasadeedka geeska Afrika tusaale ku saabsan yahay. Degel siyaasadeedka marka imisa cutub baa soo hoosgelaya? Cutub walba fikradda iyo labada ugu muhiimsan ee buuggan ku jirta, cutubka ku jirta ayaad qoranaysaa. Deetana waxaad gudbinaysaa leedahay buuggan, markaa dadka u gudbinaysa waxaa leedahay buuggan fikraddaas ku saabsan yahay, qoraagii baad taariikhdiisii baad ogaanaysaa, hadafkii buuggan uu qoray baad ogaanaysaa, fikradda guud ee buugga ku saabsan yahay baad ogaanaysaa. Cutub walba fikradaha ugu muhiimsan ee ku jira ayaad ka soo qaadanaysaa. Inaha un weeyaan iyo conclusionka iyo qoraagu siduu usoo gebagabeeyey iyo hadduu dee tusaalooyin iyo waxyaabaha uu bixinayo iyo sheekooyinka buugga ku jira iyo fikradaha guud ee buugga ku jira. Marka inshaallah muuqaal baan isku dayayaa dhammaystiran sida buugta loo khulaaseeyey inaan
inaan kaga jawaa, laakiin way kala duwan yihiin. Hadaad bug academic aad doonaysid inaad khulaasaysidna way ka duwan tahay. Sidoo kale markaad noocyada academic writing-ka waxaa ka mid ah markaad doonaysid bug inaad summary ku samaysid, waxaa laga rabaa inaad mararka qaar adigoo luqadaada erayadaada isticmaalay inaad fikrad walba oo qoraagu uu qoray inaad ka fargerin karis, inaad ka wada hadli karis. Laakiin marka anigu kale aan fikradii bug anigu aan sameynayo, fikrad walba muhiimi maaha inaan soo bandhigo. Hadafkan wuxuu waxa weeye waa summary kala dhiman weeyaan. Waxaan ku talagalay qayb ka mid inaad ugu wada akhriso. Fikraddii oo dhan kuma wada siinayo, laakiin buuggan waxaad ku jeclaysataan ku sheegaya. Waxaan ku sheegaya sidoo kale nuqsaanta uu leeyahay, waxaan isku dayaa buuggu nuqsaan leeyahay inaad ii sheegto. Waxaa ka mid ah buuggii The 48 Laws of Power oo kale. The 48 Laws of Power ee Robert Greene uu qoray, fawaid badan baa ku jirtay oo qofku uu ka faa'iidi karayo oo ku kallifi kara xataa inuu akhriyo. Sidoo kale waxaa jira waxyaabo uu ku liito oo adaynu muslimiin nahay ay tahay inaan kuusoo gudbiyo, ay tahay inaanan ka akhriyo. Marka waan isku dayay iyadoo dhammaystir insha allah inaan ka sameeyo muuqaal, laakiin inahaas gaaban. Marka fikradda buugga qoraaga hadafku ka leeyahay, taariikhda qoraaga la xidhiidha buuggan iyo fikraddan, iyo allahu mustacaan iyo cutubyada hadda fikradaha muhiimka ee ku jira, inaad isku dayo inaad samraas gelayso waana dhaqan wanaagsan weeyaan. Dhaqan wanaagsan weeyaan buug kastoo aad akhriso, inaad cutubba ka akhriso, inaad isku dayo inaad samari ku samayso. Waa siyaabooyinka ay aqoontu kugu dhici karayso, kugu dayi karayso, kuguna fudaan karayso inaad cid kale aad la wadaagto. aad baa u mahadsantahay ustaad. Weli waxaa inoo dhiman hal su'aal oo dadka madasha ku jira ah. Waxaan u yeerayaa Cabdijabaar Bootaan. Cabdijabaar Bootaan, walaal gacanta iska muudka iska qaad, horeyn u gal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markooda asalaam iyo ustaad Mubaarak Hadi. Magacii waa Jaabir Bootaan, waxaan joogaa magaalada Buurame. Ustaad, su'aal ma qaba laakiin waxaan qabaa codsi baa qabaa ah in wax jira in mugaagta Soomaalidu inaysan runtii tayo badan lahayn oo ay marka wax kaga cabsan lahaa inaad noosoo turjunto mugaagta Ingiriishka ama Carabiga. Iskaa saabti. Yagr, aad baan walaal kuu salaamayaa. Aad baana runtii u mahadsan tahay. Waa codsi culus weeyaan runtii. Anigu hadda waxaan ku hawlanahay buug aan qorayo oo in badan codsiyo badan baa yihiin oo mawaadiicdan iyo waxaan u baahnay in wax laga qoro. Way jiraan dad wax ka qoraayo Soomaaliyeed. Waa run buugta tayadeedii buugta Soomaaliyeed inay tayadeedii weli saan horey u tilmaamay bade aqoontu way nagu cusub tahay. Hadduun baan kasoo kabanaynaa burburkii nagu yimi. Aqoonyahanada hadduun bay waxay nagu qorayaan dhaqankii wax akhrisiyo wax qoraal baan yeelanaynaa waqti dhow waan gaari doonaa haduu ilaah yidhaahdo. Wayse jiraan buug tayo leh oo runtii akhri mudan qaar ka mid a barnaamijka fikradda buuggan kula wadaagay. Ama aniga doorkaygaga aadan horta buuggan gacanta ku hayaa jirolitikooda culayskooda leh markaad wax qoreysa waad garanaysaa waa hooyo dhalaysa oo kale. Inaad wax badan akhrisa aad u baahan tahay, inaad wixii aad qorta aad u baahan tahay, caqabado badan bay leedahay noloshiina. Dee way ballaaran tahay oo qofkii maaragtay humuum fara badan iyo mashaakil fara badan arrimo badan baa qurbana waan joogaa. Marka ma qaadi karayo mas-uuliyadda ah, waa laga yaabaa buug iyo laba mustaqbalka inaan turjumo, laakiin mas-uuliyadda ah hadda waxaan ku hawlanaa inaan buugtii anigu aan doonayo inaan dadka la wadaago inaan qoro. Buug liis dheer baa ii qoran, insha allah sanadkan baan isleeyahay mid iyo laba inaan soo tuuro haduu ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaan isku dayay inta aan hadba buugga muhiimka ah, yani intaan noolahay haduu ilaah yidhaahdo youtubeka ii furan yahay, inaan hadba buugga muhiimka ah markaan u arkay inay dadku wax ka faa'iidayaan inaan idinla wadaago oo aan idinla jeclaysa inaad akhrisaan, inaan idinla wadaago fikradaha ku jira, aan idin soo khulaaseeyo. Dabcanna hadda waxaa jira dhalinyaradan halkan uga hambalyeenaya Hill Press oo hadda sanad guroodii labaad ay tahay. Buug badan oo aan igala tashadeen baa jira oo hadda ay turjumayaan, rag badan oo aqoonyahan oo kalaalna ay kala tashadeen. Turjumaad badan baa hadda la wadaa. Bondari baa buug turjumaya, Cabdicasiis Gudcadaad turjumaya, rag fara badan baa jira oo qoraaya oo buug turjumaya jira. Marka runtii kaalinta ka cudur daaranayaa waqtiga cidhiidhigu ah iyo mashaariicda doonaya anigu inaan u banbaxo oo igu badan darteed, aad baanan codsiga iyo su-aashaad ii weydiiseen aan kaaga mahadcelinaya. Laakiin kuwa anigu aan anigu aan qorayo ayaan insha allah ayaa soo socda aan qori doona. Su weyna insha allahu tacaala waa ka faa'iideysan doona hadduu ilaahay karaali noqdo. Waxaa u galeynaa su'aalihii iyaga ahaay oo
gruubka Murtindoon ee asxaabti diiwaan geliyay ay soo weydiiyeen su'aashoodi afraad fan ku jirnaa. Waxaan soo weydiiyey Ismaaciil oo jooga Faransa, su'aashiisu waxa ay u dhaxaysaa sida tan, oo waxa uu leeyahay sidee ayuu wax akhrisku igaga muuqan karaa? Masha Allah. Sidoo kale suurtagal ma tahay inaan samayn karo wax akhris degdeg ah? Qaabkeese ku suurtagalaysaa? Waa su'aal runtii aad u wanaagsan. Ismaaciilna waa salaamayaa, meeshaad joogtiin ilaahay subxana watacaala kugu ammaansado, dhammaanteedna meelahaan joogna nigu ammaansado. Siduu akhrisku wax akhrisku igaga muuqan karaa? Runtii mid ka mid ah ahdaafta waaweyn ee wax akhriska haddaanu ilaahay kugu anfacin qaacida jirta tiraahda, haddaanu ilaahay kugu anfacin aqoonta yaree aad baratay, waxay u badan tahay wax badan oo aad sii badsataana inaanay wax badan kaa muuqan. Akhrisku waxaad akhrinaysa wuxuu kaaga muuqan karaya kow, inaad dabar u samayso, inaad qorato waayida buugga ku jira, inaad kow horta qorto, kadibna aad isweydiiso su'aasha koowaad oo ah macnaha uu gudbinayo waa maxay, reflection aad ku samayso, inaad isweydiiso tiraahdo su'aala macluumaadan aan bartay, xadiiskan, aayadan, xikmadan, macluumaadan maxay horta macnay gudbinaysaa, waxaas iyo waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxaas ay gudbinaysaa. Kow horta waa inaad taa fahanto. Ta labaad waxa weeye waa halka markay ka bilaabmaysa isbedelka nolosha, anigu maxay ifaraysaa, anigu macno gooni macnahay ii leedahay, aayadda qur'aanka ah ee aad akhriyayso anigu amar waxbay amraysaa, waayo nolosheenu way kala duwan tahay, qof waliba meeluu ka gaabinayaa jira, meeluu ku wanaagsan yahay jira, caqabadaad nololeedood maraysaa jira, caqabaadkii nolosha way kala duwan yihiin, qof walba unique iyo jaad gooni weeyaan, marka aayad waliba si gooniya kuula hadlaysaa, anigu aayaddan maxay iga qusaya, maxay aniga ii sheegaysaa, maxay aniga iga reebaysaa, adigaa naftaadiisa cid ku ogmalaha, xikmaddan aan faa'iida maxay aniga ii sheegaysaa, macluumaddan sidee anigu uga faa'iideysan karaya, inaad adigu isku egeegtid waa su'aasha koowaad. Su'aasha labaad waxa weeye waa su'aasha labaad aan idhaahday, ta koowaad waxay ahayd macluumaddan macnaheedu maxay tahay, macnaha guud aan fahmid, ta labaad anigu maxay macno ii sheegaysaa, maxay amraysaa, waayo Cabdiqaadir macno gooniya u sheegaysaa, Jaabir macno gooniya u sheegaysaa, Farxaan macno gooniya u sheegaysaa, Cadde macno gooniya u sheegaysaa, Gudoomiyaha macno gooniya u sheegaysaa, aniga macno gooniya ii sheegaysaa, waa hal macluumaad haddaan wada akhrinay, kutub algaa inaan wada akhrinayno, qof waliba si gooniya ula hadlaysaa, marka inaad isweydiisid anigu maxay ii sheegaysaa. Marka halkaasi wuxuu ka bilaabmaya in aqoontu ay kugu duuxayso, in noloshaada iyo habdhaqanka iyo behaviorkaaga iyo fikirkaaga inay wax ka bedeliso, kadibna sideen u implement karaya waata ugu muhiimsan ee ugu adag, laakiin ma iman karayso inaad macluumaadan aad faa'iidaysatay inaad dhaqan gelisid, ma iman karayso ilaa adigu aad isku eegtid, aad isku eegtid. Marka taasan aan isleeyahay aad bay muhiim u tahay. Ama su'aasha qeybteeda labaad waxay ahayd dedejinta akhriska. Dedejinta akhriska waa wax wanaagsan, horey muuqaal baan uga duubay. Dedejinta akhriska waxay ku fiican tahay, midna way ku fiican tahay, midna way ku xuntahay. Waxay ku fiican tahay qofka inuu macluumaad fara badan inuu ku weelayo soo qaado, inuu ku helo macluumaad fara badan. Tusaale kale, buug cusub maanta aragtay, buuggii baad eegaysaa, waad halacsanaysaa, xirfad bay leedahay, oon hadda wax badan aan halkan idin kala wadaagi karin, aad waqtiga ino saamaxaynin, laakiin waxay leedahay xirfad gooni weeye oo mid ka mid a funuunta wax akhriska ka mid a. Laakiin waxaan rabaa inaan aan idiinsii hormariyo arrina, waxna way ku fiican tahay inaad dedejinta akhriska aad barato, waxna way ku dhib bay ku leedahay, kuma wanaagsana. Waxay ku fiican tahay inaad macluumaad fara badan, maqaalaad fara badan, buug fara badan, fikradood inaad la soo baxdo, waa waxaad samayn karaysa. Laakiin haddaad doonaysa inaad kayd aqooneed yeelato, haddaad doonaysa inaad aqoon aad dhisato, aqoonyahan qof aqoonyahan oo mutaqafa inaad noqoto, waa inaad yeelato akhrin, inaad calaalin karaysid buugta, afkaarta inaad calaalisid. Yacni qeybtii labaad ee ahayd inaad saddexaad ee ahayd hababka buugta loo akhriyo, waxaana kusoo tilmaamay analytical reading. Analytical reading waxay u baahan tahay inaad fikradda buug ku jirta, fikradda inaad kala soo dhex baxdo, fikradaha kusii dhex jira inaad kala baxdo. Buugta culculus, buug fara badan waxaa jira aad si halacsiya ama dedejin aad ku samayn karin baa jira. Marka haddaad doonaysa inaad maqaalaadka iyo macluumaad degdega inaad ku cararto, ku dul cararto, way ku fiican tahay. Hab loo bartana way jirtaa, aan hadda aan ka wada gaari karaynin. Waxaa sidoo kale haddaad doonaysa inaad macluumaadan si fiican kuugu degto, aad doonaysa inaad calaaliso, sidau Franz Becker lahaa, inaad calaaliso oo digest aad ku samayso, ma dedejin karaysid.
si kasto aad quraanka u dadajisid waxa weeye macnihiisa ma fahmi karaysid oo inaad ku dulhakato u baahan yahay kutubtana waa sidaas oo kale muuqaalkaasna insha allah daawo hadduu ilaah yidhaahdo youtubeka sidee dadajinta akhrisku ma wax wanaagsan baa inuu ciwaanka sida ahaa baan u malaynaya waad ka heli karaysaa hadduu ilaah yidhaahdo waan isku dayay inaan muuqaalo xirfada dadajinta akhriska inaan insha allah idinla wadaago aad baa umahadsantahay ustaad su-aalo badan baa haray ma garan karo siday u saamaxayso waxa ka codsanayna ustaad inaad noo soo gaabisid su-aalaha jawaabtooda adigoo mahadsan su-aalaha asxaabta inu soo weydiiyeyna farax badnaa ee aan soo gudbinay inoo qoranay waan idinka raali gelinaynaa oo inooma suurtagalayso iyagoo idil inaan ustaad ka weydiino waqtigii ustaadka aan kula ballannay oo gabagabo maraya awgeed intaa kadib su-aashan waxaa isku dayaa laba su-aal inaan ustaad iskaa daba dhigo si aan iskaga xiro meeshan su-aasha waxaanu soo weydiiyey saalax biriq oo jooga kenya waxa uuna su-aashiisa u dhaceysaa sidee looga gudbi karaa dhibaatooyinka fahamka ee akhriska si loo hormariyo tabaha wax akhriska su-aasha kaleeta oon ku raacinayo ustaad waa waxaanu soo weydiiyeysay sacdiye xasan oo joogta muqdisho waxa ayna leedahay waxaa tiriyaa markasta bogoga ii haray kolka aan wax akhrinayo sideen isaga jaraa arrinkaa waa maxay ujeedada ugu weyn hadafka ugu weyn ee wax loo akhriyo ada umaadsantaha labada su-aal ustaad waa laba su-aalooda ballaadan waqtigiina waa kooban yahay su-aashan sacdiyadan ku hormaro buugta hadafka ugu weyne wax loo akhriyo waa inaad adigu is horumarisid qof waliba aqoontiisa heer ayay joogtaa akhlaaqdiisa heer ayay joogtaa tadayunkiisa heer ayuu joogaa macluumaadka waayo heer ayuu joogaa waxaasoo dhan xirfadaada wax akhriska xirfadaada mushkilad xalinta taada go-aan qaadashada taada hogaaminta taada barbaarinta you name it xirfadaadka kumanaanka kuna ee dunida yaalee maanta waqtiga muhiimka aan joogna ay wada muhiim yihiin waxaasoo dhan inaad ku barato si aad u noqoto qof saameyn ku leh noloshiisana maaragtay taya leedahay bulshadiisa iyo dadka ku hareeraysan iyo faamilkiisana saameyn ku leh waxna ku kordhin karaya dee hadafkii ugu weynaa la inoo keenayna inaad nolosha aan macno kusoo kordhino camirno sayidkeedii noqono inaad doorka aad qaadato runtii waa wax hadafyada ugu waaweyn noloshaadan aad ku hormariso hadafka ugu waaweyn weeyaan desirena wayna la timaada adigu waa inaad isweydiishid ma garan karayo anigu macnaha uu ku leeyahy wax akhriska ma garan karayo cadana ma garan karayo macnaha uu akhriska u leeyahay jaabirna ma garan karayo adiga inaad isweydiishid adiga maxaad doonaysaa maxaa kaa maqan way baad doonaysaa inaad wax u akhriso desire xoogan iyo rabitaan iyo hadaf haddaanu akhriska ayuu baahan yahay taana gudahagu ka imanaya mar walba isweydii su-aasha ah maxaad doonaysaa inaad wax u akhriso adig maxaa kaa maqan maxaa kaa maqan dad kale iska daa hebel buktaab buu akhriyaa iyo dadka dhan faraha ka qaad adiga maxaad doonaysaa marka hadafkaas inaad bogoga buugga aad tiriso oo aad waxaysan waxa weeye inaan wax daliil ka tahay inaan weli caadada wax akhriskaana ku samaysmo marka xilli baa jira aad dadib male xataa ad caadada akhrisada ku samaysta waxaa dhici karaysa inaad koriga iswadeegaysaa maxaa kuu dhiman waqtigaagaa ku xisaabtamaysaa howlo badan baa ku yaala kutub kalaa rabaa inaad akhrisaa laga yaaba laakiin dhib male inaad tiriso sidoo kale waxaad dhici karaysa inasaan hore u tilmaamay inay tahay inaad caadada wax akhriska weli ku samaysan culays aad dareemaysa wax akhrintaad wax akhrinaysa marka bal isku day inaad taa joogtays waqti baad ka baxaysaa insha allah su-aasha kale bal igu celi insha allah ama ila soo wadaag powerpoint igu dambeyse screenka waa iska xiray sidee looga gudbi karaa dhibaatooyinka fahamka ee akhriska si loo hormariyo tabaha wax akhris waa saalax biriq oo jooga kenya ha si loo qofku inuu tab kamid ee noqonaysa hadee tab kamida fahanka qofku inuu wax u akhrinaya uu fahmo inuu waqti geliyo halkan oo kale marka imanayso kutubta aad u baahan tahay inaad fahanto ma dadajin karaysid ma dulcarari karaysid waxaad u baahan tahay inaad ku nasato waqti geliso waxaa laga yaabaa waa wax normala way jiraan buug fara badana waxaa jira heer kastood gaarsantahay aqoontaadi gaarsantahay buug waxaa jira waxba kaaga baxay buug waxaa jira aadan fahmayn buugga macnaheedu maaha inaad aqoonteedu aanay maskaxdaada saameyn ku yeelan way kugu yeelatay laakiin waxaa laga yaabaa inay kaa maqan yihiin furayaashii mafaahiimtan iyo conceptkan iyo terminologiskan iyo mustalaxaadkan kuu furfuri lahaa hadda maanta haddaan doonayo inaan tusaaloo kale anthropology cilmiga bulshada taariikhda bulshada inaan wax ka akhriyo
concept cilmi walba wuxuuleeyahay terminology cusub uu leeyahay xisaabtood garanaysaan way leedahay physicska way leedahay biologyga uu leeyahay psychologyga uu leeyahay concept-yada waaweyn aad cilmiga ama waxaa aad doonaysa inaad akhriso concept-yada waxaad u baahantahay inaad waqti gelisid ama google garee wikipedia ka eeg cid youtube ku sharaxaysa eeg concept-yada haddaadan fahmin ama terminologygaas ama mustalaxaadka haddaadan fahmin waxaa laga yaaba inay kugu adkaato marka waxaa u baahantahay fure waxaa la yidhahdaa aan kusoo gabagabeynaya inuu dulqaad kaaga baahan yahay baan kuu tilmaamayaa sheekhii la odhan jiray faylasuufkii la odhan jiray ibn sina ayaa waxaa liyay kutubtii aristotle mid ka mida kutubtiisii buu akhriyey mar labaad buu akhriyey mar saddexaad buu akhriyey ilaa waxaa la yidhahdaa afartan jeer buu akhriyey waxba uga bixi waaye uu fahmi waaye marka maalin maalmaha kamid isagoo suuqa marayo wuxuu arkay meel maktabado buwaagta lagu iibiyo ayuu soo maray markuu arkay kitaab yar buu arkay kitaabka yaraa buu soo qaaday wuu fiiriyey mawaadicdii buu ku saabsayey wuu iska dhigay meeqa laibinaya buu yihi lacag lacagtu ku reebay lacag ka badan baa loo sheegay wuu iska dhigay deetana waxaa la yihi intii loo sheegay in ka yar baa lagu yihi ku qaado kitaabkii buu qaatay kitaabkiiraa buu akhriyay kitaabka ayaa qoray faylasuufkii kale farabi ayaa tarjumay waxaa weye waa sharaxaadiiba buu ku tarjumayo uu ku fududeynayo fahamka kitaabka aristotle uu fahmi lahaa ibnu sina kitaabka dhamaayo afartan jeer akhriyay uu cifdiyey uu fahmi waayey waxba uga bixi waayeen muxuu ku fahmay kitaabkaa yaroo qoray farabi uu qoray buugga kaga hadlay marka waxaan uga jeedaa hadduu kugu adag yahay mawduucan iyo buuggan wuxuu ka qoray yahay isku day inaad macluumaad dheeraada hadalku kaa aan sheekada aan usoo qaatay inaad raadisid macluumaad dheeraada oo buuggan ku saabsan si aad mustalaxaadka iyo terminologis iyo concept-ka buuggan ku saabsan iyo erebixinada aad u fahanto deetana insha allah wixii ka dambeeyana way kuu fahmayaan maadaad fahantid concept-yadii waaweynaayo fikraddii buugga uu xambaarsanaa iskuna dayda morad marar badan inaad way keentaa qofku markuu ku cusub yahay wax akhriska iyadana way keentaa waqti geli dulqaad bay u baahan tahay marar badan waxaa dhici karaysa inaad laba sano inaad wax akhriyayso waxba aanay kaaga soo bixin cilmigu aqoontu taraakumiya leedahay accumulation way isbiibirsataa waxaa laga yaabaa fikraddan maanta aad buuggan maanta aad akhrisay conceptigan weyna maanta ad akhrisay inuu wax badan kaaga bixin lakiin macnaheedu maaha inuu meel cilaa ku beeldaroobi qeyb ka mida ayuu fadhiistay maskaxdaada macluumo kale markay ku biirto tulabaad ku biirto marka dambe fahan cusub oo waadixa ayaad ka helaysaa marka joogtee wax akhriska dulqaadna yeelo insha allah aad baa umahadsanta ustaad waqtiga inahaayo gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka ayaan kusii siqaynaa waan ka xunnahay waana idinka raali gelinaynaa saaxiibadii su-aalaha soo gudbiyey ee u saamixi weysay inaan su-aalahooda gudbino labadii su-aal ee ugu dambeysay aan ustaad ku weydiiyey ayaa noqonaysa su-aalihii ugu dambeeyey ee madashan caawa kulanka martida murtidoon qeybtiisii shanaad aan ku weydiinayna ustaad mubaarak hadi aad baa idinkaga mahad celinaynaa waqtigiini quruxda badnaa ee aad nala qaadateen ustaadkana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa waqtigiisii qiimaha iyo qaayaha faraha badan lahay ee uu ina siiyey waxaan rajaynaynaa marar kale oo fara badan in uu madashan nagula kulmo waxaan rajaynaynaa naadiga murtidoon inuu zoomku intaan ka weyneeyo hadda accesska aan leenahay keliya wuxuu ahay 500 inay soo galaan wuu buuxsamay markii ugu horreysay ahayd waxaana sababa damcan ustaad mubaarak hadi imaanshihiisa iyo dadka xiisaha u qaban waa rajaynaynaa madallo kale oo fara badan inuu ustaadka nagala soo qayb galo ustaad aan ku darsade kaftan yar waxaa tahay qofka keliya dhabar adeega yacni juhdigii dadaalka naadigu uu wado inta badan soomaaliya waxaa jira waxaa aad loo dhiirigeliyaa qoraalka oo buug feerisaa jiro bandhigyo buugyo laakiin ma jiro naadiyaal badanna ma jiraan dabcan way jiraan naadiyaal laakiin aad sida loo dhiirigeliyay qoraalka looma dhiirigeliyo akhriska waxaa tahay qofka keliya aa kaaga daysanno akhriska inaan dhiirigelino role modelka noo ay waan kaaga mahad celinaynaa madashan aan nagala soo qayb gashay waa rajaynaynaa madallo kale oo fara badan inaan nagala soo qayb gashin kasoo qaybgalkii madashaana oo noo jaheeyo oo noogu siqiyo inaan madallo kale fara badan naga soo qayb gashid maadaama aa tahay qofka keliya ee ciwaanka aan u samaysana ee goolkeena iyo hadafkeena eh ka shaqeeya waan kaaga mahad celinaynaa gabagabadii iyo gunaanadka barnaamijka waxaan ka raali gelinayaa asxaabta su-aalaha ooda aan weydiin kari weynay waqtiga oo inahaya awgeed aniga laftirkeyga su-aal qabay oo inoo suurtageli weysa raali noqdo waana ka xunnahay xanuunkana waa dareemi karnaa waxaan u wacayaa gudoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka murtidoon gudoomiye xamse si uu inoogu soo gunaanado oo inoogu xiro madasha assalaamu calaykum waraxmatullah waxaan rajaynaa dhammaantii inaad wanaagsan tihiin mar kale waxaan u mahad celinaya ustaad mubaarak hadi barnaamijka quruxda badan qaayaha badan talada iyo tusaalooyinka badan nagu siiyey
waxay ahayd waqti qurux badan. Waa hal saac iyo bar kulli, laakiin hal saac iyo bar mataqaana nagu faa'iidaysanay cilmi badan oo buwaag badan ku qoran buu ahaa. Mar kale mar saddexaad aan ugu mahadcelinaa ustaadka qaabkii quruxda badnaa ee wanaagga iyo qiimaha ku jiray ayuu noo soo ajiibay, sidoo kalena mataqaana barnaamijka noogu qurxiyey. Kama marna inaan u mahadceliyo dadka wanaagsan ee mataqaana wajiyada quruxda badan ee daneynaya dhalinyarada ugu badan wax akhriska daneynaya barnaamijka qurxiyey. Waan dareemi karnaa qiimaha agtiina uu ka leeyahay wax akhrinta iyo mataqaana inaad u dhiirantihiin weli. Sidaa ajligeed, marka koowaad waxaan codsanayaa inaad cudur daataan wixii gaabis ah aynu barnaamijka aynu ka samaynay barnaamijka, maxaa yeelay waqtiga aan ugu talagalnay wuxuu ahaa hal saacibar. Hal saacibar keen waxaan wuxuu ku socotaaba hadda inay gebagabo noqoto. Marka xigta waxaan kaga mahadcelinayaa inaad barnaamijyada soo socotaan inaad mataqaana kala qayb qaadataan. Barnaamijka xiga barnaamijkan wuxuu noqon doonaa kulankii saddexaad. Waxaan ogu marti noogu ah Dr. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Baadiyo, wuxuuna ka hadli doonaa topic ah tagtadii hore ee Soomaaliya dhalinyaradu maxay ka baran karaan, sidoo kale mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ee hadda taagan waa sidee. Arrintaas ayuu ka hadli doonaa maadaama aynu badanaa uu abwaan jaamac nuux wuxuu yidhi balandhimihii taariikhdu way fiiro dheer tahay. Aragtida koowaad aynu ku duuleen waa aragtida barnaamijkaasna waxaan rajeynaya inaad mataqaana barnaamijkaas nagala soo qaybgal doontaan dhammaantiin. Sidaa la ajligeed waxaan jeclaa inaan kulankan quruxda badan ee qiimaha badan halkan kusoo gagabeyno ustaadkana aan aad iyo aad u mahadcelinno. Anoo ku hadlaya magaciina 400 iyo 30 qofood inta ku jirta, sidoo kale dadka Facebook ku tixan dhammaantood anoo ka wakiila waxaan leeyahay ustaadi Allah ku barakeeyo, jazaakallahu khayran. Halka ayaan jeclaa kulankeenu caawa inaan kusoo gagabeeyo. Kelmadda ugu dambeysay barnaamij gulaantkiisa waxaan siinayaa xiriiryaha barnaamijka. Aad baa u mahadsantahay mudan ugu dambeysay sida quruxda badan ayaa noo matashay. Aniga waxaan ku soo gabagabeynaya ustaad nooxi programka aad u mahadsan, jazaakallahu. جزاكم الله خيرا أيضا إذا كيما العلمية جودية يد ذلك كنت يا وضان إذا كوليبا قربت شوغا أرضيئة أيضا عندنا ذلك أنت على إيجا صار ما أريد أن أسوق ذاك إنسان إجاز لدي وحبي وفاء ذاك إنسان أسوق إنسان وإن شاء الله ونكسوق يبقر دونا برامج كدكتور باديو أيضا نضن هنا يا طريق ذا نضن ندون إنه هرم مرنا كنت يحنو باهنا إنه جيل عصبانو باهنا ذلك iyo ummadan waxay u baahan yihiin jiil cusub oo soo baxa oo bedela jiilkii hore oo nabaradii iyo dhaawacii ummada kale gaadhay daweeya oo hoggaamiya oo iimaaniyaadkooda iyo aqoontooda iyo adoon araggooda iyo fikirkooda iyo akhlaaqdooduba ay wanaagsan tahay. Dad noocaas aan u baahnaa inay soo baxaan sida ugu wanaagsan ku gaadhi karaynan waxa weeye in wax la akhriyo inta maanku gaajaysan yahay guuligaa weli. وجزاكم الله خيرا أدبا إن كوذا ما هم بليانا يا إن كوذا ما هدعلينا يا وقت جينا قالقا أنا يدينا بسيسانا أوي وحرجين يا إن عن وقت جانا من كل من وعن وحونا كرسطين. وجزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أدبا وما سنت أستاذ سوق بقلياش ما أدبا وما سنهن أرجي قدام بي أستاذ كقول وقولي هل قم بدم بينو يا لصاحب يا قولي. السلام عليكم إن شاء الله. إن شاء الله. حلا أخير. السلام عليكم. السلام عليكم.